السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وقت جوردة أوجد ما إن شاء الله تعالى برنامج كاسكسي بلاوان هنا مركات النيرادة يو برنامج كتك العلماء ضد ميرف كي مدايا جرو مرك إن شاء الله تعالى واسكسي بلاوان هنا وحن كسر وين هنا ويل كير إنه نوفره أيدي القرآن كم كفرنا إن شاء الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم إخواني علماء قاد بها نغا مقن وين سو سوده إن شاء الله تعالى dinaa markaan ka bilaabo waxa weeyaan wadaadka waxa la yiraahdaa Sheikh Zakaria Abdullah Saisona wa taqanaana no maleenaya waxa gudoomiyaha Canadian Task Force weeye marka shaqooyinka uu qabto iyo waxyaalaha uu taada isaga idin ka shaqeyn doona insha Allah ta'ala aan barnaamijku noo gujira insha Allah ta'ala Sheikh Khadar wuxuu ka socdaa majidka la yiraahdo Salahuddin شيخ عبد الله وحويان شيخ وريغوي سلقت هاملتون ابو هريره خالد بن وليد مجد بن عباس وشيخ مارتي مساجدون اني ودحي ان شاء الله مركا عاو حن كبلاوينا شيخ زكريا شيخ زكريا ودن كان وحي يمد اسوغو لخ سنه جيره مركا وقت xigmada ka dambeysa aan u soo qaatay Sheikh Zakaria waxa weeyaan isagoo maanta sheekh ah waddanka soo lix sano jiray yimid iyo siduu aga badbaaday iyo waxyaaluhu soo maray iyadoo kooban sheekh aan ku soo dhaweynaa insha Allah af Soomaali baan ku hadlaa mise Ingiriisi bay bay af Soomaali insha Allah waa saa weeyaan صح ويان نمكي سي والله ما نمك ما شاء الله بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ونهان وحان جعل الله علماء ان هرمر يو شيخ بشير لكن باذن الله تعالى ارنت وان سك غرنا ان شاء الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين موضوع عن كهد دونا ان شاء الله شيخ بشير waxa weeyaan dibta dadka halka imaaday ila kulmaan runahan hooyada halka aabaha iyo hooyada halka kanay Canada anoo lix jir aabaan 1987 baan soo galay Canada aan ikhtiyaarkeygana ma aheen waa laga keenay waxa laga yaab nimanaha badan oo halkan fadhiya inay soo mareen aan Europe iyo South America iyo tahriib iyo waxyaalo badan soo mareen oo iyaga doorteen ikhtiyaarkaas laakiin aniga waa ku khasbanayn aan imaado wadanka الحمد لله رب العالمين ولجد ذلك ولله الحمد ميل بدن بان غورني وحان كبلون ميل ايرادا مونتريال حداد غرانسان وا كوبك ميل ااد قبويان مركا دنبا اوتوانو غورني او عاصمدا مركا دنبا وحان غورني ميل ايرادا وينزر اونتاريو او هلكن 4 ساعه وجيرتا مركا دمنا لون اونتاريو مركا دمنا اوتوا بان كو نوقني 1997 waxaan u guurnay meel la raado Calgary oo dadka aad u tagaan hadda markaas oo maalmo joogin ba hooyde waxaan ka cusday hooy meeshan haddaan baan ku noqonaa ka guurna meeshan Calgary haddaan baan ku noqonaa ka guurna meeshan Soomaali bidan ma joogin meesha school kana ka ka muuqnay dad madow ana kun baan ahayn waxaan xasuustaa maalin anaka dhaqtarka fadhina waxa ay ka fadhay islaan cadaan oo Canadian ah waxaan u meel waligeed arag qof madow saasun bi taabta sida sheekhaanu taaban doono yani gariib baan la ahaa saasun bi taabta weyn xaday wala geed qof madaw taaban anigana deewani absanaa wa islaano ideeyay waxaan ku yiraahdaa al muhiim waa ka guurnay Windsor baan ku noqonay 1997 kadibna waxaan ku noqonay Ottawa halkaas baan jaamacada islaamiga ulaalahay alhamd almadina 2003
بان هنا جامعة الإسلامية أو مدينة وتبوسنا كديكني جامعة ده وانكقل نشبيه ولا الحم 2010 مرضا بان حسوستي أنا قص صوت هو إذا أدو ورشتي مرضا بان فهمي هو إذا وحيد السنة أنا ما يلقى بصرنا وهو يكل جيد أنا قلت عبتي وحيد السنة أنا ما يل تكنيك به استراتيجي إن أنا أصحاب ما يلون كوي على النور دبنا هلكا وعياذ بالله سوق قلنا دبنا مرضا بان فهمي صوتها نقول شنيات الحمد لله رب العالمين دبت هذا نقول لهات أصحاب كجور أصحاب كله كجور سكول كله and principal كله منهج كله منهج كله دوبن لكن وطبعاً ولله الحمد وانقول سني وتوفيق من الله سبحانه وتعالى نيمان كان هدا شوقي هرفدي ونيمان واوين ولله الحمد أو عاقلين أو فاهمين رنأهان وح كلامها وحنور الله هانجو إن شاء الله ماشين لشوقي واتقرن سان عندنا إذا ماشي جيو أصحاب بدن بانك هستوى حتى نورك هم بقربة قدر الله ما شاء فعل قبل يكشره قارنا ويصلح ضيان قارنا وحويا إن ده كم بحكرا بدلك بالغيا بقى because we have كشران كمل records system كبرها دقف قرنا نستاد قرنا سان قفقة وحويا نستوى ده كبحه أدوات كان سان system كهدو قالوا فرح لا قاضو أو وأتفهم السنة واللي بعد الصومال هذا يوم مسلمين تدب وين با لغوها يا وده كان واجهك تنا هذا today وادو شيء دان قفكو حال قدوني هذا شو جان إن أنا وهران مساج تكفو جان مساج واليوم مسلم بن عباس بيقول بدهن صما شيخ مسلم بن عباس أنا كنا والحمد لله ما كخت بدهي خير بدن بكون مقدم مساجك وحاجم مثلا قفك عقيدتي في الإسلام كيسة أولي بقى ما شاء الله تبارك الله إذن كوا أواوين تمادين ودن كوا يوث أباتين يوث رنيراتين لكن أولي فترة ده إذن مغضب والله الحمد طلبات وحاوين قف كانوا هدف يا شو وحاوين وانو وقرتوا في الدنيا وحد شوغا شيخ سعيد بان اللي شوغا وقلب أرمها كهذا دون بإذن الله تعالى مساعدون بدن باتشرا توجيهات بدن بلدني ترمام كرا قف كوانو ضدك لكن دحك له مرة هدا بلشاوي تهاي ضدك يسفهم السان وحلو يدينها جاجة لكن هدا ضدك هنا كفو جاتان وحويا ندب بدن بالك لك كل مسان وحكم له ضدك كلا رعسان ضدك عقاب نعسا مبادئ دي ودنك إن هذا كان لتبادان معها وحنكو لا قبيلة ده وحك لماها قبيلة ده ضد بدن بيسام يصيرون أهان ضدك هلكن شو جنا قبيل يالك هالك كل شيء ما قرأنا يعني أنا مردم بفهمي قبيل مردم بفهمي أنا القبيل 20 something كذب ما قبائل فهمي قبيل لكن دتك هالك نشوجا وحلقة بس نشلنو يهاي إنه دافن كانوا حوين رير كيسة ما قريسة صدحات ما دافن كرا محمود يوسف علمي بس فهو حلقة دوني دتك قبيلة دينيس كالعليان دتك هو دو دت صومالية مسلمين طبعا إني فهمان ماشن محلويني وحد كتسمع دين ساوث أمريكا الغيابة برازيل نيكاراغوا غواتمالا بد بانما الله أعلم واتسوق الشام محا سوق الرأي ما أول فيرون بالقاضان يا وحبرشون يعني مرمر بالقلقل يا ما ملحمالنا يا ما معلوم الباس إذا أناكو قوري جرني لكن هدف باكو جري هدف الآن ملو قوري وما قال كاستمالا تكتق يا ولحدن شير ملقو قاري يا كندا وحدو ودن كان تجي مشرح من القناة يا حلوان صدق السنة ذا كذي شو جستورد دور سولنت على قاتيش أنت لا يرادك هذا عن كيمياء وحنا يا حلوان بمشرح حني ما مدح وينه وحلو به يقفك إنه تدكيسة يدل كيسة انفعوا وهران يدينتيس إنه وحبرته تعليم مادي وطبعا تي دينك أو واجب لكن مد مادي أو ديدت كذا كون فعك إن شاء الله أما هل كنا شوغان أما ودن كأ شوغان تعليم بلو بهاي ولي واجرت هنا واللي لله الحمد أما level 1 قال English أما level 2 أما level 3 link بدون قال وضع وحرار كسان 10 years كدب بإذن الله تعالى إذن كو جامع دون دمين ما شاء الله تدكينا أنفعية وحيالة بدن فعديشتي نمان بدن كل وعرك دون تاريذن كهاري أما وعياد بالله ميلك هاري قالي أما إن وقت قودك فعديسينهن وكتشيله وحاويان وهرين إلهي سبحانه وتعالى بدأتك وافتشيه
الله سبحانه وتعالى بيده التوفيق إلى هذا الكوافشية وحال الدنيا أنك أسبابته إن الله إيمانه وحكم إذا أسبابته إن دعاوة تمادين وفريستين وتوجيهات كان يبيد الله تعالى أمور تنليدين تلماما يتفهنتان ما الدنيا نرهان إن تد إن اللي رأى إن يعني إسكندر يقولين والد أوكه لإن أنا هاي أو أمر يو ماشى الأمر مجرته وتوجيهات وبإذن الله تعالى نصائح ويان واندوني بإذن الله تعالى سيستم كان هيسنو ودن كان نشوغنو وحيالا بدن باعشان لغا فايدة سنكرو تانوغو مهم سنة وتعليمت واح إنو قف كبرتو كووي كو كوري ودن كان وحبك فايدة سنين تدكي ودن كو كوري ووضع وعياد بالله وحي نقدين قار كل ماها قار وحي نقدين تد فرص تنك فايدة سن يكو هوي هستا حافظي يكو هوي دان hooyadood qadow karno sa lunch isagoo jaamacada dhiganay baa lunch loo sameeyaa ma sha Allah gurigana cashaba u diyaar ah wax walba u diyaar karno ma bixinayo laakin waxa isweydiin san idinku anigoo kale iska layga doonayo tacliinteeda lacag tahay en kama dabaalan karo waa laga dabaalan kara laakin waxa loo baahanyahay group adiga oo kale inaad heshid labadan yaro saddex yaro xaafad wada kareysataan barnaamij samaysataan en karad wada bixisaan intada wada karsataan قولي ستان إن شاء الله حبت حبتنا إن شاء الله لقرسيه بإذن الله تعالى كما ديراني إن شاء الله ووقت الدنبويان علمدي با ما شاء الله فردية شيخي أو أقونيهم بأن نلتشوغة بارك الله فيكم راليغة هذا أفصومالي غانو وحوغها يا تشبويان لكن ودي دقالنا سنة بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير sababtan u soo qaatay sheekh jakriye waxa weeyaan asoo lix jir ah ayuu wadankan yimid marka adoo lix jir ah marka wadanka timaado oo la dad aan ku garto sadda ga badbaad waxa weeyaan wuxuu naga sheekeyay waxyaal badan oo maartay example ah oo ay tahay ina wax ku qaadan insha Allah ta'ala hadan insha Allah ta'ala waxaan u yeeraya sheekh Khadar Hassan oo naga yimid masjidka liiraado Salahuddin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين ونحن على ما قاله ربنا من الشاهدين وله من الشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان يا رب علمنا القرآن وأسعدنا به واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا وللمؤمنين أجمعين أما بعد إلهي سبحانه وتعالى وحليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ووعد آيضها أغلس أي قرآن كاكسا أروري أي كمدهن آيضها نينوخرين وعد يضا أغلس يقف بني آدم لغوانيي إلهي أكواني أي كمدها يا أيها الذين آمنوا ذاتك إلهي رميه وإيمانك لغه لي مركا مؤمن كيبا لله الله قال كلا لها اللي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله إلهي كعب سدبا إلهي ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله قف ولبنها إيغو بره مركا أولنته وحاو أدون كنسي شقيستي ديبها إيغو يعني أدون يدا محاد شقيستي معنيه دوح ويان محاسبة النفس نفت هذا حساب وي قبل حساب الآخرة آخرين تنلقوا حساب نفت هذا حساب وي ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله قف لبها ايغو وحسي الشقيستو أدونكم كشقيستو مركا محاسبة النفس قفك إنو نفتي سحسابيو ويان والدنيا ذن قفك بن آدم كاو حلوك يعني إنو لممدون قبصدو إما إنو جنّد أشقيستو إما إنو نار أشقيستو والله بابا وحكا دحيانا مجران جنّد أول بوين كجري وبهن آدم عليه السلام أيا كجري وإلهي سبحانه وتعالى يري إن لك فيها إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تضمأ فيها ولا تضحى نبي الله آدم جنّد اللي ركو راحيسو ووحو البوات كهليسا مركا الدرية دي سيبانو دبركا كجرتي هذه هي الزوجات وحاواء هيد بكو راحيس دبالي لجنّد لكن إبليس اسكير عليها جنّد يعني دين كسارين إبليس هو كوكو ليستين وجنّد كسارو نبي الله آدم عليه السلام وطوبت كان ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى إلهي بو توبت كان إلهي نو دورتي توبت دينا إلهي وكا أقبل جنّد بو مركا كون نقضي دريد دي سي إلهي وحوري بني آدمو لولكا جوغيسان إبليس كينا اسنا هرا الله سي سار إنا جنو اللي نوغد ديو مركي قصة دا سورة العراف إلهي كسو شكية قصة دار وصيدة إلهي نو أبوري آخر كي إلهي وحكسو قابي يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إلهي وحر بني آدم عيالك آدم ذرية آدم رجية دمربا شيطان يانو إذن فتنين كدكتون هذا أدونك شيطان كسكيلالية عمل شيطان كسكيلالية كدكتون هذا أي إلهي ليه سيدو الآبهين إيهو يدين باو غصو ساري چنّد كما أخرج أبويكم من الجنة چنّد سيدو إيهو غصو ساري إذن كان يانو يمكن النار إذن جلين ولذلك ولا ليال قف ولبها أغادو
asalkeena bani aadamku ahlu janna inahay jannadan joogna sida ugu waa la inaga soo saaray waxa la ina keenay maxay daarul ibtilaa wal imtihan meel la inagu imtixaamayo oo la inagu ibtilaynaayo dabeetana ilaahay wuxuu yiri qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى إلى وحوري أدون كنا تشوغي سنبا إلهي إلى أنت أكلمنا إسان إلى وحوري هنون بان دينك أنه كتاب قرآن يدين بان دينك أنه قفك هنون كاقب صدا ألا عابد إلهي سكرت دريقي تشنظ مرة ولقي حمان يشقي تون النقن ماي قف النقن ماي ee wanaag ku noolaanaya laakiin qofka ka jeestaba ilaahay yiri nolol adag baan u ifiya aakhiraba ku noolaynayna ba ilaahay wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira marka ilaahay subhanahu wa ta'ala wallahi wa inno aday wa inno balbalaariye wa'di iyo waano iyo inaan wax ku qaadano ilaahay wa inno balbalaariye ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم با الهي حنقننا با الهي ليهي بني ادم كوي الهي الاوي الهي بي الاوان ابا المرنتودنا ما حي نقتي فانساهم انفسهم الهي وحو الاوسيه نفتودا وحي مصلحه هيدتن ايغنا ايغنا الاوسيه الهي ان ربك جعلاتود عابدود نبيغا جعلاتود طريقي سي مرتو قف لي بو جعل يحي laakiin hadii aad ilowdo oo aad gaafil noqoto intaaba wad ilaawaysaa waa laga duwaya aljazaa'u min jinsi al'amal waxa lagu abaal marinay waxaad sameysay wad ilowday soomaa ilaahayna maslaxada naftada ku ilowsiinay marka ulaa'ika humul faasiquun laa yastawi ashaabun naari wa ashaabul janna ashaabul jannati humul faa'izuun ilaahi subhanahu wa ta'ala labadaas uu noo kala saaray dariiq ashaabul janna يا اصحاب النار تدك الهي هي نغا دغو اصحاب الجنه امين دها اصحاب الجنه هم الفائزون بالهي اصحاب الجنه يغال لي باري marka ilaahay ashaab al janna allah hay naga dhigo ashaab al janna de shaqadeedii adduunkana la jooga adunya mazra'atun lil akhirah waxaan ku soo gaabinaya xadiis nabiga sallallahu alayhi wasallam sahabi bu waninay kana ya'idhu rajulan faqala حديثك هو ورنا عبد الله بن عباس حديثك هو حديث صحيح والشيخ الامام الحاكم كتاب كيس مستدرك ايو كسو ساري على شرط الصحيحين شيخ الالباني نو هو حديث صحيح هو حديث صحيح مرك حديثه والنبي يقول لنكا وانينا يو هو اغتنم خمسا قبل خمس شن ka faa'iideysa adduunkan intaad ku nooshahay intaanay shan kugu iman yaani shan ka soo horjeeda shantii oo basid ka hayna iska ilaali shanta lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashana ku dadaal iqtanim khamsan qabla khamsin shan ka faa'iideysa intaanay shan kugu iman kow nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam hada alhadith shababaka qabla haramika dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso ayuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam intaanad gaboobin hadhow waxba ku tarimayso dhalinyaronimo waxba ku tarimayso hadhow markaad gaboowdo dhalinyaronimadii ku anficimayso oo dhalinyaro noqon maysid lan tacuud ashabaab lan yacuud markaad weynaato ood gaboowdo dhalinyaronimadaadu waxba ma soo noqonayso dhalinyaro kuma soo noqonayso wax kasta iyo si kasta haddaad tima u caasayso oo madoobayso waxba ku soo noqon mayso shababka qabla haramik imka dal yar tahay aad xoog tahay ka faa'iideyso had kaga faa'iideysan cilmiga baro cilmiga aakhira ku dhaweynaya baro cilmiga ilaahay ku baraaya baro cilmiga adduunkaaga aad ku intifaacayso adduunkaaga aad ku shaqeysanayso baro ibaadeyso oo xubnahan waxa la yiraahdaa xubnaha qofka bani aadamka haduu isagoo yar ibaadada ku yaani maxaa la yiraahdaa dambiga ka yareeyo oo dambiga ka ilaaliyo oo cibaadada ku badiyo xubna adag bay noqdaan walidaalika sheikhul islaam ibnu taymiya raximahullah ayaa waxa la yidhi meel
togahoo dheer buu ka booday isagoo gaboobay aada u goda weyn uu ka booda masuu dhinacii kale istaagay markaasay la yaaban culimadii la socotay markaasuu yidhi haadihi alacdaa xafidnaaha fi sigar faxafidahu allaahu fi lkibar xubnahan iyo jirhkan waan ilaaliyey buu yihi markaan yaraa markaasaa ilaahayna ii xifdiyey markaan weynaaday iqtanim khamsan qabla khams shan ka faa'iidaysa intaanay shani kugu iman shabaabak dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso qabla haramik intaanu gabo kugu iman wasixataka qabla saqamik caafimaadkaagana ka faa'iidayso intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaanu cudur kugu iman oo aanad kici kari waayin oo aanad waxba qabsan kari waayin ilaahay naga dhigo kuwii saa uga faa'iidaysta aamiin dhaha wasixataka qabla saqamik wafiraaqaka qabla shuqlik firaaqa aada haysato firaaqada aada haysato ay waqtiga iyo jaaniska aada haysatana ka faa'iidayso intaanay kugu iman waqti aada jaanis heli weydo firaaqaka qabla shuqlik firaaqadaadana ka faa'iidayso intaanay mashquul kugu iman waghinaaka qabla faqrik qaninimadaada intaad wax haysato ka faa'iidayso intaanad faqiroobin oo marka ilaahay wax ku siiyo sadaqada badi oo gacanta fur markaasuu maalku barakoobayaa waayo hadhow haddii aad adigoon waxba haysan waxba ma bixin karaysid marka ka faa'iidayso inta aad maaragtay waghinaaka qabla faqrik waxaad kaloo ka faa'iidaysataa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxayaataka qabla mowtika noloshaadana ka faa'iidaysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam intaanad dhiman noloshaadana ka faa'iidayso oo waxa weeye waa adduunyada intaad nooshahay waad dhimanaysaa horta kolliba waad dhimanaysaa weligaaba noolow dhumka xalay waxaanu soo booqanay nin 120 meelahaas jira oo soomaaliya intaa adoo jiray haddana maxaan ku daynayn gabow baan ku daynayn haddii xataa geeriyo ku dayso jaanis lagu siiyo 100 aad gaadho asaasa qabaad noqonaysaa dhigahaad beelaysaa indhahaad beelaysaa waxba kala garan maysid caruurtaadi iyo waxaad cuntay toona sidii ilmo caruuraad u shufan karaysa haakada adduunyadu qiimo ma leh marka xayaataka qabla mowtik noloshaada u shaqayso oo cibaadayso oo alla ku xirnow intii aanad geeriyo kuu iman intaa suba hadday dhacdo waxaa la yidhaha intaa obasidkeeduba hadduu dhaco weligood kuu soo noqon maayo jaanniskaas waa jaanisyo shan ah iqtanim khamsan qabla khamsin ilaahay waxaan ka baryayaa qofka ugu horeeya ku intifaaca wacdigaa in ilaahay iga dhigo idinkana ilaahay inuu idinka dhigo kuwa ku intifaaca oo hadalkaa markay dhagaystaan ilaahay subxaana watacaala ka dhigo kuwo camal geliya allah inaga wada dhigo aamiin dhaha jazaakum allahu khayran wasal allahu calaa nabiyina maxamed rasuul jazaak allahu khayr sheekh qadr xasan markaan waxaan u dhiibayaa sheekh cabdulaahi ee haddaan idinku sheegay sheekha wareega markaan idin sheekha wareega macnaheygu waxay ahayd sheekh waa daaci masaajid kaliya kuma koobna hamiltonu degan yahay mosli waqtigiisna wuxuu ku bixiyaa masaajidada toronto waxaad arkaysaa casarkeesoo ku tukadaya khaalid bin waliid maqhribka wuxuu taagan yahay ibn cabaas cishaan waxaa laga yaabaa inuu ku tukado maaragtay abu hureyra marka sheekh waa sheekh maaragtay daaci ah ilaahay khayr ha siiyo tan kale waa gabiyaa gabyada soomaaliya si fiican u dhameeyey diinta qur-aankan maasha allah tafsiirkiisa wuxuu ku jiraa maaratay youtube-ka insha allahu tacaala marka haddana sheekh cabdulaahi hadal badan faa'iido ma leh sheekh cabdulaahi aan idinka dhexdiina insha allah bismillah alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin wixii aan odhan lahaaba horta waa laiga horreeyey laakiin hal qodobaad xusuusanayaa su-aal in isweydiisaan dhammaantiin oo qof waliba yidhaahdo horta halkan maxaan imi maxaan doonayey su-aashaas ayaan rabaa bal laba ka saddex qof oo gacanta taaga su-aasha ka jawaaba haye yaa ku dhiiranaya wuxuu doonayay haye adeer in ay jirto muxaadaro ku saabsan wacyigelin ay dabanqaabiyo
جزاك الله خير. سؤالي دخل لي سيف عمل قتشو تتن لكن تيدو حكوا دني مركا كندا سوق جليسين وحيل الدوني معها تاني أدب قتشو يعني عاوحنا هالقن فردي نبارك الله فيك وجزاك الله خير. لكن سؤالي دنا أنا نوعدينين وحي كندا لو يمي يقرنيا هاي يا غرعة نقول له ناكسن بوي هاي نقول له ناكسن بوي يمكن غرعة سنتي مسوي فوق خلاص سنتي بدل الدولة سما جاي قول إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. سؤال شو حد يوي الدين يا هرتها واحد روائنا مالس خلاص ضبيرونه إله سبحانه وتعالى نولول وناكسن هرتهاين وضسية هل كان قربها مركا لصوك قلدتك نولول وناكسن بورهادية سورهادية قف أسوي أجي من السياحة مجيرو قف ولمن نولشان تكفي عن لعاكتن لعاكبة ضن رسقن رسق قبو أساسن يوحي لمدا أيو يمادا قربها مركا ليمادنا انت بضاني نولشا سمرو موجودو أووي وحي نغطا سيدي اللي في لي سكدوان أنا واحد حسوس تا 1989 بنتي في إنجلترا مرك واحد نوني وضيال تربضن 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 الله بكون أنا ملايين يهين أو مال راشن لوجو كارين أيوم مخادير بار راشن وكر سوول بين الهندية وكرية وكسل عيا ولي وهذا الصومالي وده إني هبل هبل وي مرك نيم بساو أجي محل هاي كم عدد بدن كسب هاي ومحل روس كإلا أيرش كإلا إنجليز كمال البصام مري ومركز ساوى يقول مسوي أنت سيدا نقول إن حميش كجري يقول هذا المركا هذا يدا كم يدا وأفرتن سنة مركا هذا نلحد نقارن شو قيل لك أي وجهه بحقول هدوه وجو ركز وهذا نعس ما هي مركا يمادين مشي وجو بكون رجاس وذا ناس وما يهين رجيم ما أنت ننقوله أو كنول واحد من هني كي ما أنت لا رجاس وذا ناس ما هين أنت حسوس تاني كاسو ما قرنا يروح كنول نينو البوح وسوش قتري نقوله نعكسن بسور هذه نين حوجا هلاو حاجة بركدي قبر كي جرسو جل دقدي وشيرة مدار كدستين وشيرة دار كدري قاري يا دار كدري لكن كل جود حكوسه وذا نقدن ماشي تاسورت واحد كنتي رج بدن بدن مركها وضن نمي أو العق بدن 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 كوساب حدا رجع هوري تهريب بكوي ما دين هوري مراكيب كسر عين لو كي مراكيب تللي سعين كريم لكن رج بدن بسوق قالوا العق آدو تراب بدن كوساب حدا قال بدد ويدسو كورنا أفرتن كون بيجا كوساب حدا وحلا ميدا رجي أفرتن كاكون يي لواتن كاكون يي كوي مي بدن كودي وحن حسوس تا دكتور نودوا ولورن كريم مايلين رود هوسبيتال لورن كريم أي إم بدن كودن بيسي. مركوا حسوسان إم بقول حاجات كتير مسوي لختار كرير هي بالبنكين. مركانو حسوار رير هي بالقارم لختار كماشي كفرت. ما حقول محوها حكاس. يقولوا ميا درج لختار كنا يكون شيران أفرتن كنيني سكو قبيل كا. إياد مودو ونن كلا ثمي. ونن لا ثمي ما عرفت نيتهم. رجع عذر ككل عيني أجران إنسان. رجع عذرك كل عيوب حيوب حيفيلين مركي سوق جارن إنجليز كين لعك تقصب هذا هلق شوية مر الله مركي يمادي إنه وح الله ميل الله نكي وقف في عنا بالقول واحد قاعد تحوجا قايم سوشيال أسيستنس كا قاعدو ده بدنا شقتك لعك تيك جب حد يبني ولا بحسوستي ماشي وساو أجي ووريرا إن بدنا كم يدي مركا وي waxa ku dhacay wax leh cudur kale yahay oo qaadan waa oo qaadan waa magaranaysan wa filan waa wixii aad filaysay waxaan ahay cudurka uu qaadan waa galay ilaahada uu ka xun yahay in lagu dhufto boqol xabado lagu dhufto waayo meesha uu ku dhacay ugu horeysa maskaxdu ku dhacaya qalbigu uu gudbayaana wuxuu ka dhigaya markuu ugu liito qus buu ka dhigaya mar hadaad qusatana وأقول له أنت آخرية دوم با واتكلع ضي، إن قيمة دع با مركا كذا بيا، وقادم واقو حكوسي قد بيني يا ملا حق قيمة دع، هم ذا دي قيمة هاجبينه هوسر دع،
inaad markaa adigoo aad dad aanad markii hore waxba moodin aad wax moodo balwad iyo balaayo iyo maxaa la yahay shiishad iyo qayilaad iyo maxaa la yahaa mid yidhaaha isdaad raaciyo islawsiiyo baarka galo khamriga caba mid maxaa la yahaa naagaha cadcad raaca mid kuwa madmadow raaca dabeedna uu ku dhaco gabaygii laanjeer uu ku dhacay oo arkay beri hore niman soo dhoofay oo islaamo cadcad qaba madaxasuu ku yidhi wuxuu yidhi mar haddaanay ubad kuu dhalayn loo abtirinaayo amaanay adduun kuu dhaqayn adhi iyo geeltoonna layskama abahiyo dhuruu aba saxo weyne alla haddaad taqaaniin habra uraya sii daayo kaas waa dabeedna ku dhacday rag badan marka waali bay ku dambeeyeen rag badan khasaare iyo waxaan la soo koobi karaynin ayay ku dambeeyeen nolosha wanaagsan gebigeeduba waxay ku koobantay intaad xambaarsan tahay nolosha wanaagsan waxa u horreeya aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaalaa in ilaahay aad si dhaba u rumaysan tahay iyo walcilm inaad ilaahay cilmi u leedahay subxaanahu wa tacaalaa iyo inaad ku camalfasho iyo inaad ku toosnaato dariiqa hayso intaad ilaahay kala kulmayso dacwadda inaad fidiso oo dadka kala gaadhsiiso inta aad taqaano inaad sabirto inaad mahad celiso ilaahay u mahad celiso iyo inaad markaa ducaysato risqina aad ogaato inuu gacanta ilaahay ku jiro intan alimaanu billaahi iyo walcamalu saalix suuratu lcasri waa wada taqaaniin dadka kaloo dhan waa khasaaroobin ba ilahi subxaanahu watacaala ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati kuwa iimaanka laga helay ilaahay rumeeyey camal saalixa la yimi mooyaan camal ilaahay raalli ka yaho aqbalo oo rabbi uu kaa qaato oo kaa yeelo ku yidhaahdo waan kaa aqbalay addoonkaygiiow ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa tawaasow marka camalkii saalixa wuxuu imanayaa inaad ilaahay dartiina ula jeedo daacad tahay dariiqii nebigana raacdo calayhi salaatu wasalaam waqtigiisiina samayso kaasi waa kaa wa tawaasow bilxaqi wa tawaasow bisabri dacwadiin waxay soo gelaysaa tawaasiga inuu isu dardaaran waayo muslimku muslimka kale muraayad buu u yahay inuu markaa taasoo kale oo uu isu dacwada laysu dardaarmo in lagu sabro ikhlaas hadduu jiro oo daacadnimo jirtana ilaahi subxanah wa tacala uu ka aqbalay qodobku caweye sheekha taabtay waa taqwa allahi wixii alla inaad ka cabsato oo macnaheedu marka lasoo koobo uu yahay inaad wixii alla ku amrina la timaado waxaad ka awoodo awooddaada adiga iyo ilahi baislaog intiinaas imika isku karti ma tihidin haddii leego cibaadada xifdiga ku dhaqanka shaqada xataa caadiga isku karti ma tihin laakiin allah kula og qof walba miisaankiisa daaqaatul muhadar haddaad daawateen cajirada layahaa mustafa haaruun leeyahay ismaaciil haaruun waxaad ogaanaysaa waxaynu qaban karaa inay aad u tiro badan yihiin marka awooddaada inaad la timaado haddii aad taqwada lagaa helo ilaahi subxaanah wa tacala wuxuu ballan qaaday wama yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wax kasta albaab baa ilaahay kuu furayaa cidhiidhi kastaad ku jirtay ilaahay baa ballan qaaday waa ballanqaad ilaahay weeye ilaahna ballanka kama baxa haddaanad adigu ka bixin ilaahi subxaanah wa tacaala maxaad doonaysaa risiq baad doonaysay wa yarzuqhu min xayu laa yaxtasib meelaanu filaynin addoonkaasi baa ilahay ka risiqaa ilaahi subxaanah wa tacaala meelaanu weligii xisaabta gelinin ayuu qofkaa ka risiqaa waayahay oo cadow badan baa jiro ama lagu xidho ama lagu qabta ama dowladdu ku diiddaa wax badan baa jira waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuhu ilaahay baa ku filan ilaahi subxanah watacala arrimaha adkaada soomaa waxyaalo badan baa adkaada waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa ilahay arrinkiisoo dhan ilahay uu fududeeya dembi badan baa iga dhacay intan tahriimta ku jiray iyo intaas waxoogaa waxbaa iga xumxumaaday haye waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi-aatihi wa yucdim lahu ajraa dunuubtiina waa la dhaafo ballanqaad baa lagu siiyey ajarkiina waa lagu oo isagana waa lagu maxaa lahaa lagu ballaadhiyo lagu badbadiyey waman yattaqi illaha qofkii alla ka cabsada yajcal lahu wataquu llaha wayucallimukum ba ilahay cilmigii laftiisa albaabadaa furmaya haddii aad ilaahay ka cabsato ilaahi subxaanah wa tacala wuxuu ballan qaaday qofka alla ka cabsada inuu cilmiga u furo xaq iyo baadilkii baan kala garan waaya xaraantii iyo xalaashii baan kala garan waaya baynu ku wada wareernay soo maaha ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana haddaa alla ka dhowrsataan ilaahay wuxuu idin samaynayaa waxa xaq iyo baadilka ku kala socdaan oo ku kala garataan waa miftaax kale oo isaguna kuu furan
haddaad caawaba ku wareegto taqwadu waa mafdaxu sacaadatayn wey. Qodob kale waa laygu soo rag badan baa imika soo galay oo u baahan in albaabka loo banneeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa in lagu toosnaado diintan. إلهي سبحانه وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزن. إلهي سبحانه وتعالى حب الله انقهضه إلهي كويري إلهي بن الروميني مؤمني مذقاتي إذن كتوس ناضي حتى الممات كتوس ناضي تتنزل عليهم الملائكة ملائكة اسكسوا الدبدقس وكسوا الدقيسة ألا تخافوا ولا تحزنوا هنا عبسنين بالليهي هنا مرقونين آخر واحد انكهوا الرئيحة كعبسنين الدنيا وحكتك تاني عرور بان كايم يسلام بان كايم يهو يضيبا قبل انتي وحانا هكا ورورين بالليهي وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون شنادي اللي دين بلن قاضينا كب شاريستين أجليسان إلهي سبحانه وتعالى يا بلن قاضي نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة إلهي وحب بلن قاضي يا إنو آخرة إي أدون بإساقو قرقارها إي هاي أو كوهي لنكو عاون يا ملايك تسناي قرباها كويسو ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون وحكست ونفتي نضون تأيا كهلي سنبا إلهي سبحانه وتعالى وحي أدوني سنبا لذين سيلن يا نزولا من غفور الرحيم ومرتقات حقو كيم الله سبحانه وتعالى الله الدنب دافك بضان إن حارستا هذا سدّم بيجاك أمد كوكا دا غفور رحيم بل وغفور بل إله دم بيجاك ودافع دا توبات كنتر نح هذا استهوا أمد عمل كهاج ملكو قادو وإذانا نحارس يسيب إله سبحانه وتعالى وكوب الله قاضي دعوة دي بكوتير تهلكنا إله وحليه ومن أحسن قولا من من دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين يا كهذا الوناكسن إذا كما هذا الوناكسن إيه مذ يلي مركاه aan waxaan ahay mid ilaahay dartii dadka ugu yeelay ilaahay xaqiisa dadka ugu yeelay isagu amal wanaagsan la yimi oo aan dadka daba martaynin wakadalika in islaamnimadaada ku adkaato magac uu ku noqdo oo magacaagu noqdo muslim noqdo oo aanad joon iyo jeeri iyo waxa la bixin ee aad ku dhiirato ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu kuugu muujinayaa wa qaala innani min almuslimiin إناد مسلمين لماذا أعد كيستو حجيستو وإي ألا وحكو ليه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يعني إنا ندمان إنا ذا المسلمين هاي إذا مؤمن لقوقو يلي وحيا لك ليه معاملات كدتكنا ولا تستوي الحسنة ولا السيئة حمان يسماني مسنا ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم معاملات اللحدين يددك كلنا مركو قفكو وح وناكسن كو سمينا وحكسي وناكسن وسمي هدو وحن كو سمينا هدو وح وناكسن سمي محادا عيا مركا إلهي سبحانه وتعالى وحليه فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم كي عدوك كو أهابا ذرك سايو قريب كاقية صاحب كاقية الرماد يكون حريص تبادنا أها يا ذرك الدونتا وما يلقاها صبر كيف الله سوق عليه وما يلقاها إلا الذين صبروا بالهي أرنك ما قاعدان انت الله سوق شيء ما قاعد كروك تتصب رمو يعني وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم كو النصيب بضن أم بأرنك قاعد كرا إلهي سبحانه وتعالى إن لهم هدع ليين وكهذا الله إن شاقنا إن يذنا ما شكو جرتو يذنا محا لإن شكرتم لأزيدنكم هذا إلهي هدع لسان إلهي سبحانه وتعالى ويدين كرنين يا هدي كرنا انت انا ولا وايا هم عاليه بال ربينا جنة الفردوس الاعلى سادو قال له هي ادويدنا اد اوغ غوليسن له هي ادو هشو ايا لغا ربا او يدنا اد مركا نبينا عليه الصلاه والسلام هدا جنة الهي ويديستو فردوس الاعلى ويديستا فردوس الاعلى انا سقف كدو عرش الرحمن وي مثلا انت فرعون بال يدي مركي لا سو تاغي رميسي أي دمعين مركا إني كعليان دين تيكا ساران إيغو أيوحي الحلان تايو قراع أيام بي وحي لهي رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي ربي إيو إيغاليس عندك أكتابا بيتا قوري في الجنة جنة مركا وحي دورتي إلهي أكتيسة قبل إنتاني مقعابين محاي جنة آني مقعابين وحن قدن بيسين يا رسقة إلهي باقري وانا محدود وي هذا توجه كودونتي هذا محله هبوب كودونتي هذا شقة كودونتي هذا بريه كودونتو وأنتي ولا يا با إنه ماله كوك كلا يرب بدنه أتجسوا هدو ماله كوك يرب بدنه إلهي بكو كحيني ولا كجيني لكن
لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها برسول الله عليه الصلاه والسلام نفينا ديمان ما يسيدا رزق يد الله سن مد بريس هدو كهاد اما نيف يري كو هاد اما كببي كو هاد لغا كحين مايو فاتقوا الله واجمل الطلب الى كعب صدو سدا و خو رادينسان و ان حلال نقوتو سدا درتيد دعاده يا كو ختميا ان دعاده بديسان ان الله سبحانه وتعالى oo adduunyadana wanaageeda idin siiyo khayrkeeda iyo sharkeedana idinka duu aakhirana idin nabadgeliyo taasna waxa cadeynaysa rabbana atina nabiga allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fi dunya dadka waxa kamida kuwa ilaahay la adduunyana si wama lahum fil aakhirati min khalaq aakhira laakin nasibkum laha wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil aakhirati hasana wa qina adhaban nar waxa kamida kuwa yiraahda ilaahu adduunyadana wanaageeda nasi iyo khayrkeeda iyo raaxadeeda iyo caafimaadkeeda waxa la wixii wanaagsan ee adduunyada leedahay ilaahu nasi oo iimaanka ugu horeeyay amalka saalixii waxaanu ka soo hadlaynaa dhan wa fil aakhirati hasana aakhira hasanadeedina waxa kamida min xiin nafta laga qabto inaad markaa lagu yiraahdo u soo bax rabbi ka raali iyo naxariistiisa iyo dambidhaafkiisa u soo bax oo halkaa oo markaad godka gasho yaani lagu kala fidiyo oo qabriga lagu waasiciyo oo jannada daaqad lagaaga furo oo qowlu saabitka ilaahay uu kugu sugo oo qowl laa ilaaha illallah lagugu khaatimo oo aad ka nabad gasho markaad soo baxdana kuwa hadhka ilaahay harsadaad ka mid noqoto kadibna kuwa maxaa la yahay ka gudba siraadka kuwa miisaankoodu cuslaado kuwa kitaabkooda gacanta midigta looga dhiibo ama xisaab la'aanba ku gala inaad kuwa ka mid noqoto hadhowna aad ku dambayso jannadii ilaahay ilaaha subxaanahu wa tacaala وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد جنادا لو سو دوينيا قوا جنادا لو سو دوينيا ان لهينا كو دارو الهينا كو نبد غليو كو نبد غليدا كو غليي جنادا ايغو نبد قبا كو غليي الهينا كو دارو كو واخ كاستوي اوبا هدان اما اه كفكرين اما يكفكرين الهي وسينه انو الهينا كو دارو ايا لو باهن يحي ربي ان وحنو كبرينا انو ماركا ان اسوغو oo halkana cilmi wixii yaale ee wanaagsan ka qaadataan adduun wixii wanaagsan ee xalaalna ka qaadataan wixii saxuna ayska baydisan ayaa loo baahan yahay hada wabillahi tawfiiq wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jazakallahu khair ifani hadaay waxaan idin sheegay saciisona waan idin ku tilmaamay maartay soomaali Somali Canadian Task Force aan idin macnaheeda erigaasi Somali Canadian Task Force wuxuu xambaarsan yahay asay idin sharxi doona insha Allah ta'ala marka insha Allah ta'ala dhin waxaan u dhiibayaa ciisoon insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim runtii meel hadal iga furan yahay ma aha magaca iyo islaama socdaan meesha aan fadhiyo waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa oo waqtiga qabowgii aad aragteen jiro in iyo iyadoo aa sanadka dhamaadkiisii in aad fursad u hesheen inaad nooy u yeerataan culimada halka dhalinyaro adinka idin ka mid ah ay meelaha NICS ka tagaan iyo night club-ka marka waxaa i keenay oo aan farxadii saacadahan mana soo jeedeen mana gaaray waxa ay keenay farxadaas inaan la qaybsado inaan aad iyo aad ugu mahadiyo Bashiir oo nasoo gaarsiiyay mashaaja Abbas iyo adinka oo qorshahan maarta goosateen wax aad loogu istaro oo aan hadan meesha Soomaalidu joogta aan ka mid qaba markii uu horeeyay oo aan ka qayb galo dhalinyaro u yeeratay dhalinyaro kala unu yeeran u yeeratay culimadii oo ugu yeertay waqtigaana caawa ah ay culimadu u yeertaan
oo ay ka faa'iideystaan wax aad loogu boqoyo qiimo badan weyn. Marka anigu meesha fursad badan ma haysto, waxaan rabaa dhowr qodob oo maxaa guddigaanu yahay. Guddigan waa guddi yacni runtii sanadkan 2017 soddonkii sano oon soo joognay halka soo joognay waa sanadkii noogu fiicnaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxyaabuhu ku fiicnaana waxaa ka mid a waxaan magaaladan ka dhacday dadkii dhallinyarada ahaa oo joogay waxay qaateen mabda'a dalka dhallinyarada kale oo halka joogta oo kaljarka iyo diinta iyo u arka inay mataqaana ku darsamaan dadkan kale inay ku darsamaan ha ku darsamaana waxay ka tageen diintii iyo dhaqankii. Ummadna markay baaba'ayso dhibaata u xaysmayso waa markay ka tagaan dhaqankooda iyo diintooda ka tagaan. Anigu waxaan tagaa dhallinyarada xabiska ku jirta muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan idiin sheegayaa 90% dhallinyaradeenna ku jirtaa xabisyada waxay u badan yihiin intooda badan kuwaana faatixada akhrin karin, waxay u badan yihiin kuwo diinta iyo dhaqanka iyo u qaatay wax yacni dib u dhaca. Marka waxay ku bedesheen dawa drags. Marka dhallinyaradii ay ka tageen diintii, waxaa tusaale fiican ninka odaga Zakariya oo ku yimid 6 sano isagoo jira. Marka Canada ma aha dhibtu, ma aha dadka weye, annaga weye. Waxaad ogaataan haddii dhaqan laga tagaayo iyo culture laga tagaayo, Jamaikaanku wax kasta dadkaana ka leeyihiin, dhaqan bay ka leeyihiin, diin bay ka leeyihiin, haddana waa ka liitaan. Ma aha marka dhaqan waxa ku haysan qofka dumaya dhaqanka ka tagaa. Midda labaad, waxaa nagu dhacday dadkeenii waayeelka odayaasha ahaa, annagana qof walbaba wuxuu ka badan waa badweyn baan soo dhexgalay, xirfad aanan aqoon baan soo dhexgalay, waxaan ka badan weyna qowskeenii iyo gurigeenni. Haddee dhibaatadii xagga ka dhacdana baadi saameyn badan bay nagu lahayd. Marka labada cadu, dadkii odayaasha ahaana toodii waa ka badatay, dhallinyaradiina diintii bay ka tageen. Marka annaga guddigan sanadkan wuxuu qeyr ku lahaa markii u horeysay oo masaajidadeenna dalka Toronto inta la isku tagay, culammada isku tageen, yiraahdeen arrintan aan u midowno waxna ka qabanno. Waxay markaas ay isku tageen, alxamdulillaahi ay isku waxaysteen, waxay goosteen inay bal wax ka qabtaan. Si wax looga qabto marka waxay u baahataa dadkii kale oo odayaasha ah iyaguna joogay. Marka anigu odayaashaas baraxa ku ah wadaadada culammada ayaan ka mid ahay. Waxaa noo hagaagay markii u horeysay, haddaan Soomaali nahay, inaan isku tagno. Markii u horeysay abaarihii dalka ka dhacay, gobol kasta ha noqoto, intaan isku tagno annagoo midaysan, inaan lacago u aruurinay milyuun yacni tiro badan. Waxaa markaa haddana dhacday dhibaatadii Soomaaliya xamar ka dhacday, dhibtii weynoodo dhacday, inaan haddana sidoo kale u gurmanay. Intaas waxaa lagu gaaray midnimada masaajidadu ay u soo jeesteen. Marka haatan weli hawshii waa noo socotaa nooma waxaysmin. Laba waxyaabood baa marka adinkeedin kala dardaarmaya. Waa mare waagii annagu aan Soomaali joognay, anigu dadka reer xamarka xamar ku dhashaan ahaa, kuma dhalaanay xamar ku koray. Dadka gobollada nooga yimaadaa dagaalku, markii noo yimaada waana dili jireen dagaal kaliya. Annagu masaakiin baan iska nahay, reer xamar baan nahay, ma naqaano. Halka waxaad ugu imaanaysaan adinka imaatay waxaa idinka bala badan kuwa halka jooga. Marka adinkaa la idin dila. Marka horta bal taxadaro naftiinu u taxadaro. Reer xamarka oo xaggeenni ahaan jira ma aha, halka waa bahloobeen. Waxaan idiin sheegayaa ayaan daradan haysata, communities baa dalkan ku dhaqan yahay. Raacda raacdaa loo yimid, Talyaaniga, Jamaikaanka, Sri Lankiga, Hindiga, qolo walba waa timid.
waxa la isku qiimeeyaa marka community kasta xaaladda ay markaas ku jirto. Annaga sagaashameenadii markaan nimid waxaan maqli jirnay waxa islaayay Sri Lanka. Kooxay ahaayeen maalin boqol qolaa la dilay. Waxay u kaceen oo isku tageen culimmadoodii iyo caamadoodii iyo waxbaradkoodii iyo dhalinyaradoodii way isku tageen. Waxay yidhaan annaga wax ka qabanno. Laba arrimood baan wax looga qaban karaa. Mar ummaddu community-gaas waa in ay iyagu u kacaan inay wax qabtaan. Marka kalena waa inay community-gaas gartaan doorka dalka ay ku leeyihiin oo doorashada iyo siyaasadda socota ay ka qayb qaataan. Labadii waa ku fashilmay. Waxaan idiin sheegayaa maanta dadka community-ska jira community ugu liita inaan nahay. Waa ugu liidana. Maxaa jira waxa loogu liita waxa waaye? Maanta waxa dhimanaya 190 waa annaga. Waxa la xiraya waa annaga. Waxay gaareen kuwii shalay dagaalami jiray intay midoobeen baa kuwii bahalada ay soo haray wiilasheena iyo gabdhaheena isticmaalaan. Waxaa la gaaray wiilashii in gabdhaha la keeno. Gabdhaha recruitment loo sameeyaa. Magaalada centerka haddaad tagtaan gabdhaha ugu badan oo suuqyada la jooga waa gabdhaheenni. Waxaasna waxa weeye waxaan ka seexannay. Marka waxaan adinka mar horta taxadaro rag dagaalyahan idiin socdeen. Waxaan idiin sheegay meesha ugu xunan marayno. Xaafad kasta oo Soomaali joogto koox gaangi ah oo magaca Soomaali wata ayaa jooga. Waxay gaareen inay hadda isku dilaan eray hebel baa qoraas ka soo baxday inay isku dilaan. Hadday u dambaysay saddex baa lagu dhaawacay. Maalin alla keena masaajidkeena waxaa laga qaadaa annaga meydkeena. Marka inaan u wada kacno adinka marka waxaan annaga farxad ii ahaayeen idinkugu imid. Waxaan u baahanahay dhalinyarada sidiinaan oo kale ah. Waad ogtihiin kulligiin ma dhammaynin. Qaar baa meeshii aaday. Kuwaasna badbaadiye aaday. Kuwii hore joog jirana la xiriira. Annagana waa hurudnaayna kiciya oo nadaba socda. Baalkaana xariif ku hayman. Marka inaad midoodaan aad u midoodaan arintaas oo nagu baraarujisaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa isbeddelka 2017-ka horyaalka dadka oo inaad noqotaan guryaha tagtaan xaafadaha tagtaan dhalinyaradii xarootay oo diinta ka fogaatay oo culture ka fogaaday oo gangs mooday inay mabda'a tahay yaysan nala harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. جزاك الله خير ان شاء الله تعالى هذا نحو ليبيا شيخ بشير واه امام كمسجد خالد بن وليد كبعد الشيخ ابوكر قدوميها مسجد خالد سعيد كبعد ان شاء الله تعالى قيبتين علماء انت تم كسوك بقبيننا ان شاء الله. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد خير الكلام ما قل ودل هذا اللي انت وخير بدن ونحرك يا مرتده انت هنا والدين سويري لكن كلمه ذي دو اسك وصيه دردارا قف كما شهدو كاغه هريي كاغنا اقوم بدن يهي والله وريستا ورمشا كا ورن وخا مشا نكين دد نغه هريان وريسنه هدينو نمدنا دد با انوغا سو هريي مشان اينو نمد وادول غالو waxa aynu la nimid waa diin iyo shakhsiyad. Seenu ku badbaadi karnaa bad baynu soo dhexgalay bad weyntaana haddaad gasho aadan doon haysanin ma badbaadaysid. Dabaal laguma badbaadi karayo. Badweyn aan xeeb lahayn dabaal baan ku badbaadayaa suurtagal maaha. Inta dabaalanaysa way yarta. Awood aad u leedahay. Waxa aynu rabnay inaynu badbaadinno waa wax qaali ah. naftaada inaad badbaadisid waa qaali weeyaan. Inay qaali tahay waxa kuugu daliila waddankaagii baad kala soo carartay. Dadkaagii baad kala soo carartay adoo wax u raadinaya iyada. Wax intaa ka sii qaalisan baa jiro waa diintaadii. Aad moodid inay nagu tahay shay aynu gacan bidixaynayno
قيمة بدن أيسن الله اللهين لكن أدبي وقيمة بدن ته ونوح إلهي سبحانه وتعالى كوبا أبو ريبة إن أدب بادسنا للدون يدين هذا سو ما لدو نوح يتر هذا سيديح حيرانا لوعنا إلكنا كنا بدقلان وها إيتهاي مركا هل كان أي نجوغنو سينو وحنا كوه الله إنتانا نوغو بدبادا وهو مهم سنوى الدين تيني الحمد لله تد إسلام باتهين واللغة سوهل ليه كلمة دي أنو كسو قارني شا عبد الله باكا مدى هيد جزاه الله خيرا شا خضرنا واكا هرريي شيخ زكريا نواكا سي هرريي انت بو إذن لها اللين واحد إذن كلاها اللين الدين بوها معنى واحد إذن تسين إسا الدين تو إني تهي واحد لغة مارمانكا حيلو واحد أنو أنو لنا حيبا حياته ذي أنه لم بابا أهبا يسوق إلهي تلمامي ينوي حيرون يقول إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين نلوش شيء ذا أردن يجيري ذي إلهي بأسكاله ودينوي كل قيت سيدين تانو قبت بادا ومهم ويان نلوش شيء ذا نسين قبت باديا انتان ميشن جوغو وحنا السين كو هلا ويكوبان تهي لبادن دنبي أردن وحي تبعو يهين الرعيتان ويهين تنهاري الدين تهدا هذه دين تكوبت بادو الدون كاقين وكوبت بادي آخر ذاين وكوبت بادي لكن هدا الدين تهدا كو خسارتي نلوش هذا وكو خسارتي آخر ذاين وخسارتي ونطي إلهي تلمامي سبحانه وتعالى وخسارة الدنيا آخر لبذيبا وكوغو نعيسا ولكن ماشان أجوكتيت سي دين تهدا كوغو نبادقشا دين تهنو سعد والبقية زبن والبقية وقت والبقية الدون كماشا تكتكتو ويلا سعون إيسا أبيقى أقادن كرا دين تادا أذا نكتكي كرا إلهينا أدو كوح الساري سبحانه وتعالى أدو الشقينا يا صلاة دادة تكن كرتا صون كاقي وذن كرتا إلهي سبحانه وتعالى وحو كفر الله إيمان كرتا وحو كاربين أتكفوغان كريسا بساجد كاقا تكيسا إلهي سبحانه وتعالى وحو كفر الله إيمان إيسا ومدى ذن ود أفائذي نساء أدنى ود فائذي سنساء ماشان أنجوك نمرك مثال يربان إذن كسينا يا وحي لما عنات هاي سيدة كاللونك أما ملاي ولما أركتين بنان كان ملاي اللقود دقان أيه ما يأركي ميسي هدي بنان كان ويا لحي تابيا لدحق ليا هدو بدوين تاكو جيرين بيو كو دحجرا سورة قل معها ملاي إنو نولاد بيا لآن إن آد دين تادا مساجد كاغا ummada ada ad ku dhex jirtana waa noloshaada maalinta aad ummadaada ka dhex baxdo masaajidkii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaagii aad ka fogaato waa ku dhamaatay malaayiga daqiiqadu si noolaanaya kadib waa dhimanaya adiguna waxa si noolaanaysa wax yar kadibna waa dhimanaysa kooxan idin kula talinayo ugu horeeyay waxa weeyaan diintina ilaashada naftaydan ka bilaabaya waanada inaan diintena ilaashano waa wax muhiim ah aan ku xirnaano sidii hadalkii walaalihii ugu horeeyayba community-gaaga jaaliyadaada dadkaaga shimbirna kaliye ma noolaado Soomaalidu hore hadal u maamado waxay yiraahdeen shimbir ba shimbirkiisu la duula inta isku qoyska ah ee isleh ee isku midabka ah ee isku codka ah ee isku dhaqanka ah shimbiruhu way isla socdaan tukala duulayo qolayda arkimaysid waligeen ma aragteen surta galma haddaan ummadaada marka sida ugu dhex jirin suurta galma hadigana waxa la mid tahay awr ari la raaciyay suurta galma sida soo kale ayad noqonaysa ummad kale aad u tageysa Soomaalidu waa ay qabiilada lagu ma faanaya waxa la yiri ninkii tolkiisa ka taga tolko lu u taga haddii ummadaadan ka dhex tagto ummad kale aad u tageysa iswadata marka sidaa darteed inaynu umadeena ku dhex jirno waa wax inaga ku badbaadeena waa biyaha aynu ku dhex jirno oo kala weeyaan inaad umadeena ku dhex jirtaan talabaad intaad meeshan joogtaan shakhsiyadaada iyo naftaada inaad ilaashatid maxaa yeelay qofka muuminka waa nadiif weeyaan culimada islaamka markii ka hadlayaan waxay yiraahdaan qofka muslimka asalka waa bari ahaan wax walba oo xun buu bari ka yahay asalku waa sidaa weeyaan fidrada ilaahay ku abuuray baana sidaas ah miyiga marka tagto dadkii reemiga ahaa qumana wax walba oo reemagaalku ay dooriyeen way la yaabayaan xayiray asalkii fidradii bay iyagu haystaan zinadii baa u xun
هذا كحمبا دبيا وحاسو إذا لقن كحمبا دبيا محيل وافترضي أصل كيد بكنونين إن إنه إلى شن مركا لقن كني يدين تني يلقد تني إنك أكو خصبا نشان أتمادين مركا لغمة هيو North America أما Europe قف إنتو كتجي حوالا لتجي قف واحد عيمة قرنيانكو لكن قف إنتو حلال كوشا قيستي يري حوالا بدن بان كلتجي ياوي عدكت إن لحلو رجي صدن سنة ماشي جوغي با جوغا ولي ما هينو ولي لوري لباتن سنو ما هينو إلا يهد الله ما هيو قف واحد عيمة قوني لكن قف حلال إنتو كوشا قيستي يري لعق بدن بان كتب علي الله ما هيو waxaad ka tacaban karaa sidee ugu wanaagsan waxay tahay aqoon adduunyada qofku intuu aqoon leeyahayna waa qof furahaysta wey nolosha furaheedii baad haysataa wadankana waa meesha kaliya idin sahlan ee waxaad ka baran kareysaan adna ka shaqeysan kareysaan dhalinyaratihiin mustaqbal baad leedihiin waxbarta wax ziyaadsada aqoon kordhista xalaashi shaqeysta dadkiinana ku xirnaada waa talada ugu wanaagsan in idin hayo وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاك الله خير شيخ وكرا بركان هي ان شاء الله السلام عليكم الحمد لله والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الهي ما تسكل مناسبه السوق كان كاني سيده سعيد الشيخ عاوى لبا كن اسداد بقول laba kun iyo 18kii baa la galaaya magaalada aan ku noolahay dadba waxay diyaar u yihiin ilaahay inay caasiyaan oo soo dhaweeyaan oo ay ku soo dhaweeyaan wuxuu san ilaahay raali ka ahayn anaga waxaan rabaa ilaahay inaan barino sanadkan shartiisa ilaahay inuu naga dhinac naga mariyo khayrkiisa ilaahay inuu nasiyo inaan ku ducaysano inaan ku soo dhaweeyno bari oo isna inaan soono yaa sideedaba ma aha ma loo soo maysan laakiin waxa sunnaa نبي عليه الصلاة والسلام ما نول بؤسين إلا الصوم ذلك يوم ولدت وما لنتي ليه للي وهدر وما لنتي ليه نبي نبدأ ليه وحي وذي يعني ساس أسوام النا يعني إيوه أنه إله بري إن سنة كانوا نوغد لغو سنة برواق يليبان يخير نغن النجيه مؤغن سنة كانوا إنا نمان اسم أكتمس إنا قاريس الله أعلم مركا علماء وإذن الله لأن nabiga kaleey salaatu wasalaam ibn abbas wuxuu ku yiri markuu la dardaarmay isagoo dhalinyara ilaahi ilaali isaga ku ilaalinaya ilaali xuduudiisa ilaali maxaarimtiisa wuxuu ka reebana ka fogow isagaana ku ilaalina wadankaana yaa runtii balaan lahaw nima dhalinyaraa tihiin anagu markaan imaanaynay dhalinyaraan ahayn yaan aniga hadda ninkaan odagaadii jeedaan idinkaan idin laakiin markaan imaanay runtii markaan imaanayeena balaan ii jeexnaayo tiro badnaa ma jirin yaani laakiin hadda waa muddo dheer ba baraarugnay hadda idinku waxaa laga rabaa balaan inaad leedahay maxaa utimad horta wadankan karad daaba la gala waa gala meeha mise waxbaa ku cad nima dhalinyarata horta wax barta ka faa'iidaysta waqtigiina ka faa'iidaysta diintiinana waxa ugu weyn oo wadankan rabe waa diintaas masaajidada ha lagu xirnaado warajul qalbuhu mucallaqu bilmasaajid yaani wiiggii yuu ku dhaafin ilaa mar aad masaajidka tagta mooye waxaa iska hor imaanaya salaadii jimcadii iyo shaqadii waa imtixaanka aad maraysid yani shaqo fiican oo maaragta maasha allah aad yacni iskugu kaa dhacaysaba wuxuu lagu leeyay jimcadii ma aadi kartid sheekhow hadda maxaan sameeyaa jimcadii ma aadi kare aday ku taallaa yani maarata ma waxaad dooranaysaa adduunyada iyo lacagtaasi maasha allah mise waxaad dooranaysaa diintaadii salaadaadii iyo jimcadaadii wallaahi waxaad liibaan daal dartina liban diintaada hayso yaa wadanka waa adag tahay ka qaabudu jamr yaani diintaada inaa ilaa shatid adduunkaana kula noolaat waa wax adag su balansi garan adaa laga rabo soo wadankaan ma imaan diintaada iyo dunyadaada saa u balansi garan la dal shaqayso waxbaro haddana diintaada ilaali yaani marka mas-uuliyad ku taal yaa guursada waxaad kula dardaarmaa sida ugu dhaqsaha badan inaa u guursataan yaani waxaa fitan baa saa idinku wareegsan yaani shahawaad inaad iska ilaalisaan shubahaad qaar annaga naga midaa gaaloobay kafaruu billaahi ilaahay bay ku gaaloobay masaajidkii noogu yimaadeen waxba ma rabas diintii wuu ka tegey labay kala tahay yacni nin macaasi ku jira iyo nin ilaahayba inkiraba maxaa yeele waxbaa lagu shubay shubahaad rabbulcaalamiin afillaahi shakun
ما إله بل لا شك جرين كرايا ها واكاس وعلي فارح يجدي ما أنت ملاحدة ولا يؤمن بلا والله قرآن كان شك جرين دورنا توضح له يور بروفيت ما أديك النبي قال يعني يلا اسكسرت يعني النبي محمد عليه السلام واتيع القرآن كبرين وفتم بجر مر إلهي فتك أنا يا لالي إلهي هذا السوق إلهي سبحانه وتعالى فتن كان ترضى بدنك لنا احنا نقمر يعني مر إلهي هذا كالمي إلهي هذا إلالي أولادنا هلو إلالي غيركنا هلو إلالي جزاكم الله خير السلام عليكم إن شاء الله سعيد شيخ سعيد واه أباه مسجد خالد بن وليد ودقني أيام ودي كلب إن شاء الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا وما شاء الله ولد دا قيبة بضم باي تابتين قيب كم يدا قيب تاي تابتين بانك هاليا ما شاء الله هرتا نمان كان دالي يرادا مغا عنانيس تلوغي يرسو ماها رقان ها ما شاء الله وحا دادك إذن كالشيغة أو آذن إذن كإذن لإذن لإذن شيغي بانعاو إذن شيغي هرتا ما شاء الله dadka waxay idin ka haystaan waxay ilaadeen graduate of hard knocks waxay ilaa qofka inta meelo bax farabadan qaxar soo maro guuleystaba la yiraahdo marka aad ka sheekeysay marka soo safarteen waxa soo marteen qofka uu garanaya qofkaasi qof sahlan inuu sanahayn warba idin sheegay caawa dadkan halkaan fadhiya anigu 27 sano jooga qarkood shaabu kariyo waa ilaa ba garanay goortay jooga waa 300 joogeen min into baabuur meel lagu gata oo cusub intu tago soo gatay ma nagu jiro walaalahan laba sano saddex sano afar joogana weli baabuur intay gateen oo ay xalaal ku qaateen yaa qaarkooda waxaa la yiraahday laba sano ka yar bay ku dhameeyeen ayagoo aanan wax riba aanay bihin waa cajiib waxaa kaloo idinka sheegaa in dad shaqaysta aatii saddex shaqo laba shaqo kulli ma sha Allah horta dalika fadlullahi yutihi ma yasha wallahu dhul fadl al-azim wa wax dheeri oo ilaahi idin siiyo way innaga kuwa baabuurta wada waaweyn wada waxay ku qaadatay in baabuur laga wadi karo Canada inay ogaadaan 28 sano idinka laakiin baabuurkii iyo ninkii dadka barayay qaarba waxay sugayaan in warqada permitka work permitka la siiyo si uu baabuur u wado wa maanaha wuxuu ilaahay idin siiyo way waxay sugayaan taariikh baabuur baan ku boodayaa buuleeyay ba truck driver inaan noqdaan rabaa warqada markii la siiyo shaqada xataa ma u baahnaa muxuu ahaay inuu qaato muxuu ahaay landed local truck driver buu noqonaya waa dad kulli maasha Allah himad leh horta qaybtaasi oo ah maasha Allah inaad dad noloshooda adduunka masajidada waa idinku aragnaa safka masajidada ana Ibn Abbas san degana agtiisa dadka ku tagada waxaan dhigi karaa 180 sheekh Bashir sax Soomaa that's why Bashir howlihiin uu maamulayo waa maasha Allah waa nimanka dhalinyarada marka horta khayr Allah idin siiyo dad dadaalaya tihiin anigu waxaan tala ka bixinayaa dhinaca shaqada iyo waxbarashada wadankan dadka waxay u yaqaanaan successful qofka inuu shaqo haysto ana standardka wax ku qabira happiness si ay qofka uu happy u noqdo inuu shaqo haysto inuu reer leeyahay inuu guri leeyahay khasab ma inuu qofka inuu prime minister noqdo iyo politician iyo ma khasab ma ma arkaan wax in successful qofkaasi kaliya waxa arkaan qof waxyaabo basic ah inuu shaqo haysto career waxa yiraahdaan inuu guri leeyahay reer leeyahay baabuur khas qarkood ma rabaan ba inay baabuur raacaan oo hawadaasay in la ay aaminsan in la khaldayaan ma rabaan waxyaabahaasi marka qofka haysto waxay ku leeyihiin waa successful waa standard waxyaabaha waa marka waxyaabahaasi waxa xasal u ah waxbarasho idinka dad waaweyn baad wadanka ku timaadeen 12 iyo wixii ka weyn wadankan sharci waxaa jira qof wax la yiraahdo mature student iskuulaadka marka ilmaha yaryar yihiin junior kid garan baa laga soo bilaabaa kadibna grade 1 grade 2 ila grade 12 kadibna jaamacada la tagaa laakiin markuu qofka weyn yahay xataa haduusan waxba garanayn badan ilaa uma baahna aqligiisa iyo dadiisa inay isla koraane mature student baa la yiraahdaa ay qaarkiin waa dhigtaan uma grade 10 baa looga bilaabaa soo sax ma grade 10 meelaha looga bilaabaa kadibna qofka uu iska qabsanayo uma baahna aqligiisa baa korlee
waxbarashada ilaa dugsi sare laba sano ka yar baad ku dhameyn kartaa. Horta ka faa'iidaysta chaaniskaasi, uma baahid 12 sano inaad graduate kaga baxdid, laba sano kaga bixi kartaa. Kadibna jaamacada taga, waddankan shaqooyinka waa wanaagsan, skill bay u baahan yihiin. Khasab maaha inaad jaamacad tagto, colleges baad tagi kartaa, meel xirfad laga barto. Marka waxaan kula talin lahaa inaad wax dad wax yaqaana oo hadhowto adduunyada aakhiraba muxuu wax qabsani karaa, muxuu ahaay wax sadaqaysan karo aakhiradooda uga shaqaysan karaa, ku dhowrsanaan karo reerkooda, waxna wax xalaal cunaan. Marka dhinaca waxbarashada talaadi ka siinaya, anigu waxaan ka shaqeeyaa meel 22 sano dadka shaqada looga raadiyo. Dadkan skill ka lehayn marka u horeba number 3 baa shaqada lagu helaa. Skill oo qofka inuu xirfad leeyahay, inay shaqadii ay shaqadii ay diyaarta availability waxay yiraahdaan oo aanay meeshaasi shaqo ay ka jirto, iyo inuu qofka effort sameeyo ama waxay job search ay yiraahdaan inuu qofka shaqo raadinayo resume iyo wax dirayo. Laakiin number 1 waa skill. Marka insha Allah taa waxaan kula talinayaa. Number 2 waxaan kula talinayaa waddan waxaa timaadeen sharci ka jiro oo nidaam baa ka jira, fawdo ma arkin meel fowda inay kusoo koray baa la arkaa. Wali soo dadaasheen, laakiin maxaa daa iyo wax ku dhahay inaysan jirin baa la arkaa. Halkan qaanuun baa jira, waxbaa la qo, khasab ma inaad wada ogtahay. Ignorance of the law is not an excuse bay yiraahdaan. Aqoon umalihi, lightka greenka muxuu ahaa reerkan goynaya ama aanan ogeyn ma jirto. Waa in aad shuruucda waddankan ilaalisa. Hal mar haddaa khaldanto, noloshaada Canada kama harayso. Waa lagu leeyahay waa kaa dakoru meesha waxaa uu sameeyey. Kreditkiinana ilaaliya. Wax kreditka waxa la yiraahdaa waxaa uu qofka hal mar baad kirada iska bixin weysa. War islantan waxba ma ogi waayeelka oo basementka aan ka deganaa, waa isaga tegaya. Number bay waceysaa meel credit bureau la yiraahdo, magacada la gelinaya, wax kusoo raadinayo ma leh. Maalin baad waxa u baahanaysaa telefoon ama guri kale ama inaad baabuur gadato. Waxaa lagu leeyahay kan nin qof sharaf leh ma aha oo wax hadhow dhowrayo. Marka kreditka waa inaad diinti soo bixisaa, haddana muddo sugtaa. Waxaasi wax sahlan bay dadku u egyihiin. Waan waddanka imaanay, waddanka la qarxay, waan garanayaa 90-gii Soomaaliya dadka wixi jireen telefoonada ay qarxin jireen, telefoonada biilasha ma bixinayeen dadka qaarkooda. Sababta dadkiibaa soo qaxay Nairobi iyo Kenya iyo Addis Ababa iyo dadka kale joogaan, marka dadka waa wixi jireen telefoonkiisu leeyahay, warqadada waa qarxinayaa. Waa telefoonka bishi iska bixi maya, waa qarxina, waxaa u qarxinaysaa. War waxaan waxay 400 doon intii keenaya lacag shaqana ma haystee. Dadkii waagaasi telefoonada qarxiyay oo $200 iska bixin waayey, ilaa iyo hadda telefoon ma soo deysan karaan. Marka waxaan tusaale u soo qaadanayaa inaad kreditkiina ilaalisaan. Waddankan cid ku daba raadinaysa maanta dad wax inta dad baa intay bangiga lacag geliyaan aan ugu jirin, baa bangiga lacag u soo saaraya. Akaunki ila si waxa leedahay waxaad ii sheegay, ha samaynina, laakiin waa ii sheegaya, waa taqaanaan. Akaun baad furanaysaa, waxaa lagu leeyahay limitkaada $500 way. Markaad ka baxdid, baad warqada deposit-kaad lacag yar gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa warqad banaana, nambarkaad ku qoraysaa waxaa iigu jirtaa jeeg $200. Half of that money baa lagu ogolyahay inaad immediately aad la baxdid. Bas lacagta waad iska qaadatay. Laakiin wixii akhbaar ahaay oo dhan baa laga hayaa markaad marka hore register gareysay. Lacagti waa iskala baxday, caawa iska raaxaysatay. Berrito lacagti waa dhammaatay, magacaag waa baabaay, 120 meel ay ku geysa male. Noloshaada 4 bangi waa 4 bangi ayagoo dhan waa 5 waan umalayde kama badna, way isu ka sheegayaan. Noloshiina ha ku baabi'ina waxaan macno meel la idin geynin. Qaanuunka waddankan dadkan waxay qorqorteen waa ilaalinayaan sidooda, waa la isdul taagayaa. Xadgudub taraafikadaas ay lamid tahay. Haddii aad tigid lagu saaro, tigidka iska bixi. Wala baliidka markaa cusboonaysiin meesha lagugu sugayaa, haddaadan bixin weyso. Waxaasoo dhan waa wada simbal. Mudday kugu qaadanaysaa, laakiin hadda alxamdulilah muddaad joogteen, waxbaad kala barateen. Taladiida waxay tahay islaamkana saas wey, inaad qof qasama cadaaladda islaam waxaa lagu yaqaanaa gaali islaam midaad khiyaami kartid ma jirto, waa dembi mid walbaba ma jirto. Kan waa gaali aan xuriisa dhacaya maha, kan dagaalkii idinka dhexeeya maa, waa nin maanta muxuu ahaa daris fiican oo shaqo muxuu ahaay wanaagsan iyo dhul nabad aad kula nooshahay.
marka waxyaabaha aan idin kula talin lahaa inaad iska ilaalisaan akhwaani ilaahay maaragtay kuwii liibaan ilaahay idinka dhigo maasha allah dhulkan waa dhul dhagaalo waxaan kaloo idinku islaamkiinana ilaashada ma helaysaan habbina iskan sheegayay intaasi markay haystaan bay haddana guryo iska soo tuurayaan ayuu saqa haystaan qad 10 bilyan nin lahaa isdilaya wax kale maaha islaamkii baa ka baqa habbinimadii nin masaajidka joogaan wadaadka uu sheegay nin waa dhaweeyay dhintay baan waxaan ku dhahay ninkaa hebel la yiraahdo ka waran baan iska qoslayaa waxba ma qaato sharaf fiican ma haysto salaadaasuu ilaalinayaa waxoogaa yaro soo galo ilaahay iska barakaysanaya uu leeyahay alxamdulillah leeyahay kura boqol milyan uu haystaa wuxuu isu dhigay tareenkuu isu dhigay ama guru iska soo tuuray waxaas waxa keenaya waxa waaye islaamka marka ilaahay baa mahad iskale inaan waalidiin islaama intay na dhaleen aan towxiidka ku dhalanay oon weli ilaalinayn wax weeye taasi ku dheganaada jidaqmullah culimmada horey uga hadashay intaasaan kusoo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jazakallahu khayran insha allahu tacaala barnaamijka marka waxa weyaan gebagabadiisii ayaan ku dhownaa insha allahu tacaala laba daqiiqo ilaa saddex daqiiqo waxaan siinayaa cabdulaahi wool oo idin sheegi doono akhbaaraad idin quseeya dhallinyaradiina cusub ee waddanka ku cusub ma idinku daahinayo hadalka aniga waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Workers Action Center ururka u dooda oo daafaca xuquuqda shaqaalaha gaar ahaan Soomaalida haddee berri waxa waaye haddii rabbi idmo waa January 1st 2018 laba sano oo kaamil ah ayaan waxaan usoo dagaalamaynay in minimum wageka la kordhiyo minimum wageka hadda aad qaadataan waa $19.60 qaadataan laba sano ayaa waxaan kusoo dagaalamaynay in $15 laga dhigo saacaddii waa ku guuleysanay dad badanaa ila shaqeeyey waxaa ka mid ah imaam abuukara ka mid ah sheekh bashiira ka mid ah masaajidada kale oo dhan oo soomaalida si fiican ay ila shaqeeyeen laba sano ayaan u dagaalamaynay waa ku guuleysanay berri waxaa bilaabanaysa haddii rabbi idmo in kambani kasta oo loo shaqeeyo oo ontaria ah in saacaddii ay bixiyaan $14 $2.40 ayaa saacaddii ku darsamaysa wax lacag yar ma aha saacaddii $2.40 marka waxaan halkan u imid ninkii kambanigii bixin waaye $14 saacaddii laga bilaabo berri waxa waaye ninkii la siin waaye wuxuu la soo xiriirayaa imaam abuukar iyo sheekh bashiir ayuu la soo xiriirayaa aniga ayaa taleefankayga iyo contactkayga ayagaa haya aniga ayaa ka shaqaysanaya haddii waa kambaniga bixin waayey $14 saacaddii berri laga bilaabo intaas ugu yaraan waa ugaan maaha waa $14 berri bilaabanaysa haddii waa la yidhaahdo lacag ka yar $14 ninkii la siiyo imaam abuukar iyo sheekh bashiir la soo xiriiraya haddii rabbi idmo aniga ayagaa haya contactkayga anay soo wacayaan anaa ka shaqaysanaya kambanigaas duud lahaado oo wax ka qabanaya tallaabo ka qaadaya taramite organizationka aan la shaqeeyo oo Workers Action Center lahaado middaas waa kow midda kale salaada dadka shaqeeya duhurka iyo casirka iyo cishaha breakiina ayaa tukan kartaan markaa break qaadataan salaada ma idinka tegayso duhurka waa dheer yahay waqtigiisa casirka waa dheer yahay cishahana waa dheer yahay laakiin subaxdii iyo maqribkii waa tegayaan haddaad breegna aada qaadan karin marka ninkii loo diido oo lagu canaado salaada subax iyo salaada maqrib tukashadeeda ninkii loo diidana sidoo kale imaam abuukar iyo sheekh bashiir la soo xiriiraya hadduu rabbi idmo iyadana waxbaan ka qabanaynaa midda u dambayso kaloo aan idiin sheegay waxa waaye ninkii gardarro lagu ruqseeyo ruqsada waxa waaye waxay u kala baxdaa labo just cause iyo unjust cause ninkii unjust cause lagu ruqseeyo sidoo kale wuxuu la soo xiriirayaa culimmadan la soo xiriirayaa abuse iyo harassment iyo bullying ninkii lagu sameeyo sidoo kale dembi ninkii laga galo supervisorada iyo manajerada dunuub badanay ka galaan shaqaalaha ninkii dembi laga galo waa soo sheegaya haddii waa la yidhaahdo waxaan markaan shaqada intaas uga baxo immigration dhibaato immigration ninkii qaba
problem immigration ki qaba waxaan u hayna lawyer free ah tala free ah ayaan u hayna sidoo kale wuxuu la soo xiriiraya culimadu la soo xiriiraya hadii rabbi idmo intaas markaan ka baxo waxaa dhameeyay muxuu ahaay xagga dhinaca diinta waxaa dhameeyay qoladan culimada dhameystay waxaan rabaa laba example inaan idin siiyo mid waxa waayo wasiirkeena immigration ka axmed xuseen ali dhahda 16 sano asagoo jiro wadankan soo galay waxay ku jirtaa taariikh nololeedkiisa waxay ku jirtaa youtube ka ku jirtaa axmed xuseen hadda galiso waxa ku soo baxaya taariikh no asoo ka sheekeynaya taariikh nolbar ku soo galay ingiriiska markuu bartay gas station ku ka shaqeyn jiray wixii uu ka shaqeyn jiray soo wax u baranayay lawyer uu noqday waa ka baxay xafiis uu furtay waa ka tagay maanta waa wasiirka immigration ka afarta wasiir oo ugu sareysa wadankan Canada ayuu ku jiraa waa axmed xuseen 16 sano asagoo jiro soo galay marka taas example ayay idin noqonaysa inaad shaqaysataan waxna aad barataan midda ugu dambeysa aan rabo culimada inaan ku ziyadiyo waxa waaye aniga waxaan ahaan jiray lawyer Soomaaliya waa la yaqaanaa culimada meesha fadhida gaar ahaan Siciisoona nin riyaado halkan fadhiya si fiican u yaqaanaa Soomaaliya lawyer baan ka ahaa safaaradda Roma ayaan lawyer u ahaa safaaradda iyo qunsuliyadda iyo Soomaalidu aan lawyer u ahaa intii aan soo bartay waxaa ka qiimo weyn siirada nabiga markuu dhashay iyo markuu dhintay ninkii barta wax kasta cilmi kasta waxaa ka weyn siirada nabiga dhalashadiisii ilaa intuu ka dhinto geeridiisii intaas muxuu ahaa ninkii barta oo darsa oo si fiican u darsa waa guuleysanayaa sababtana waxa waaye nabigeennii waa taqaanaan culimmadu waa yaqaanaan aayad kastoo qur-aan oo soo degata ficil ahaan ayuu u samayn jiray marka waxaan idinkula talinayaa siirada nabiga waxay ku jirtaa meel kasta internet ku jirtaa sheekh umul 117 lecture oo siirada nabiga ah ayaa ku jira oo free ah muxuu ahaa sheekh dirir 80 lecture oo siirada nabiga ah ayaa ku jirta sheekh mustafa haaruun 77 lecture waa qaarna waa soo koobayaan qaarna umul ayaa ugu dheer 117 lecture waaye marka waxaan idinku talinayaa gabagabadii siirada nabiga inaa barataan aqoon kale aa u baahan tihiin ma jirto waa maasantiin jazakallahu khayr markaan brother Usmaan Sheikh Ahmed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الحهر ودم علماء يا نور دم يسي يا قوي يعني سعيديو وحبذا قدر ما يو عندي شيء قاشي أبو كرسنة كورونا لجوا قلنا لي رب بذن وماشى جوكتا هاد قد كشي أو ماشى سو جهزتي أنا جو حبرت إكس ري تكنيشر ها راجل أصابرتي هدي أدعى وحبت سيجارة عبتو الصباح دي راجل غصاره ma malee kartid sababadaada dhibaatada ay qabaan ninka shiishad cabana waa ka sii daran yahay dhalinyaradan waxaan u sheegaa kuwa inta ka tagana faa'iido ma dhali doonaan haddii aadan dabagelina waxaad isku daydaan inaad u gurbataan saaxiibadiina kale idinkana aad ka digtoonaataan waddankan wuxuu leeyahay opportunity badan wax badan oo faa'iido u leeyahay waddankan wixii fiicanna ka qaata wixii xunna ka digtoonaada caafimaadkiina ku dadaala si aad mustaqbal badan u gaartaan aad aad u mahadsantihiin intaas aan ku soo koobay aniga wax badan la sheeg ma wixii dhan waxaan noo sheegay culimadeena iyo wixii oo dhanba assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jazakallahu khayr waana qof kasto maartay taabanayso insha Allah ta'ala special dan yaradin cusub haddana insha Allah brother Musa Kulo jazakallah waxaan u maleynaa saf in laga wada doono hadalka marka hore waad salaamay magaciga waaba Muuse Kulow sida aad maqashaan marka hore waxaan ugu mahadcelinayaa horta casumaada aadna casunteen dhalinyarada gala Canada runtii la magac baxay waa magac qaali ah
wixii qudbo ama tala ama waana ahna runtii waxa dhameeyay culimada diinka runtii laga soo bilaabay shaqsi kariyo taariikhdiisa idinkaaga sheekeeyay shaqabo korna waaba taqaanaan runtii maanta waa masjidkeena qaalad buuleed maamuluhiisa runtii magaalada si weyn looga yaqaan taladiisa runtii dad badan si weyn ay u qaataan laakiin waxaan idin sheegayaa talooyin kale oo runtii anaga aan idinku beerin karo waxaan mar baaray runtii dalka aniga laftirkeygana yar maahay wax badan ayaan joogaa laakiin mar waxaan baaray bal dalkan Canada waa soo galnay goormi ayaan soo bilownay inaan soo galno waxaan ogaaday oo aan helay markii dambe 1961kii nin soo galay waa nool yahay Allah hadda ninkaas Soomaaliya xurrimada waxay qaadatay waxa la socotaa 1960kii markiiba waxaa la sameeyay safaarad oo Soomaaliya safaarad ayaa loo sameeyay Prime Ministerkii markaas uu toojiray ayaa safar soo aaday safaaradii ayaa meeshii ka hol bilowday waqtiga tahriib iyo waa la qaxay lama aqoon rag meeshii jooga ayaa soo qaxo halkan soo galay 1961kii waa ninka la sheekay sidana meel kale uu degan yahay gruubkaasi tood waxaan ugu soo xigu yiri asagaan wareysanayo taariikh dheer ahayd waxaan warbal meeshan imisa ku ahaydeen markaas tood wuxuu ii sheegay 1963kii ayaa haddana saddex kale Mareykanka nooga timid waxbarasho loo soo diray Montreal ku soo degay magaalada Toronto waxa islama aqoon markaas Toronto Soomaali iska dahmadoogaaba ku yaraaba saddex ayaan ku noqono yiri group kale ayaa 1973kii soo galay yiri oo runtii waa rag hadda la wada yaqaan oo ilaa hadda nool oo runtii dad dadaale ah 1973 group soo gashay oo Cabdullaahi Ciise aad maqasheen oo runtii wariyaha magacaas ninka iska leh ah wariyaha waa maqasheen oo West Lawrence eriidan xafiiskiinaba ku yaalaba waa ninka Cabdullaahi Ciise la yiraahdo ninka wariyaha ninkala waxaa jira laakiin Brian waa waay aniga laftirkayga togana la yiraahdo asagana Montreal iyo meelaha ka gabi jira laakiin hadda lama arkaa asagana ilaa 13 qofood ayay ahaayeen oo markaas soo bilaabay inay soo galaan Toronto iyo eriidan iyo meelahan runtii waa la soo galaya dalkan no matter what waqtiga ahaataba haddaa soo gasheen dad baa idin ka horreeyay dad baa idin ka dambeynaya jiilka waa socon doonaa faraacintii waa ogeyd ilaahay wuxuu ku bedelay oo muslimiin ah waa aragteen maanta sacuudiga ummadda ku noolaan jirtay diintii baa u soo degtay ilaahay qoom muslim ku bedelay kalada waa arkaysan sanahan quruxda badan leh aniga sida hadda ii muuqato runtii maalintan imaanaynay culimada waa la socotaa masjid iyo diin iyo annaga markaa nimid waxaan ka hadlayaa Soomaalida markay soo bilaabatay ayaaba isleedahay horta iftiin baaba u bilaawday dalkan oo masjido iyo xijaab iyo dhaqan iyo diin iyo waxba bilaawday dadkii naga soo horreeyay ee baa Pakistanka ahaa oo runtii muslimka nala ahaa waxay ka xishoon jireen inay xataa ma taqaana dumarkooda ee madaxa dabooshaan kuwii kale muslimiinta ama eeshiida fofo ka imaan jiray waxay runtii ka xishoon jireen magacoodii maxamed ahaa inay la baxaan laakiin waxa hadda ii muuqata faraacintii lagu bedelay muuse iyo ummadiisii sacuudiga qureyshtii ama gaaladii ama yuhuuddii deganeed waqtigaas ee lagu bedelay muslimiinta in ay kanadana isu bedeli doonto dal muslima no matter 100 years hadda soo socota ama 20 sano soo socota ama 100 sano soo socota waxay doontaa noqotee in gaaladii ay soo muslimayso laakiin taladan idin sheegaa waxay tahay dalkan waa la soo galayaa idinkana waa soo gasheen dad dhalinyaraa tihiin wixii tala waa tii horta diinta ahayd qofkii diintiisii ku dhaganaada ayaa liibaanaya runtii qofkii diintiisii ka tagana waa aad maqlayseen oo runtii malaayiga uu idinkugu soo tusaale qaatay Sheekh Bashiir waa tusaale kaas aan kugu filan oo dhankaasi tood iyo taladaas idama siinaa laakiin waxaan idin leeyahay waddankan system aad u fara badan oo barrier badan oo dadka celiyaa jira saf badan baa lagu jiraa midku dheereenaayo waa iska hadal jacayl hayla yaabana laakiin systematic barrier badan ayaa jira dadka celiya Siciid baa idin kala hadlay arintaas oo runtii idin sheegay problem create hadduu ku helo back runtii criminal record hadda hesho labadaas ugu dar labadaas iska ilaalisaan runtii waxyaabo badan qabsanaysaan waxyaabo waxa jiri jiray xilliyo aad u fara badan dhibaatooyin badan aan soo marnay wax walba aan iska ilaali jirnay runtii haddartaan dhibaatadaas ma qabtaan idinka because waxaan xusuustaa waxaan cunayno chickenka yaa soo qalay hilibka xalaalka xaqii uu ka yimid su'aalo badan oo isweydiin jiray hadda ma jiraan alxamdulillaah kuma fogaanayo waa runtii hore loo dhameeyay waxaan u malaynaa saf dheer in lagu jiro waa idin salaamay habeen wanaagsan jasaakallah jazaakallahu khayr Brother Abdul Rashid Harsi. Waqti waa gaaban yahay insha Allah taala waqf oo kala noo hartay waxa insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Runtii farxad saayid caawi galinaysa sidii shaqlamada ay sheegay iga horeeyay.
iyo sidoo sheegay odaga Saciid Soono maanta oo ay tahay waddankan maalmaha dadkan waddanka degan ay ugu biidsan yihiin in aad macnaha noogu yarteen muhaadaro ayna fadhiyaan culimadii magaalada Ilaahay ha xafido ugu qiimaha badnayd oo ka kala yimid Toronto wastigeeda iyo Eastigeeda dhalinyaradan oo hadda loo bixiyay kala Canada anuu maalmo dhaweed waxaan u bixiyay magac baa ka bedelo loo walaa waddankii oo hadda dhib ku jiro una baahan yahay dhalinyaro u istaagta anuu waxaan u bixiyay SYL baa la baxay dhalinyaradan sababta uu bixiyayna wax kale ma ahane isku xornaantooda iyo iska warqabkooda hadda aniga caawa nin waxa ahay carruur la daba carruur la shaqaysta oo taxi wada taxiguna caawa kale waa habeenka ilaah baa saaqada bixiya qof walba wuxuu helayo ilaah baa og laakiin waa habeenka aan macnaha ilaa qofka businessmanka iyo markuu tuulisan imaanayo waa ku tashada marka caawa waa new year oo habeenka ay noogu badan tahay hadduu ilaahay na siinayo oo lacagta ugu badan laga helo runtii waxaan ka doortay aragtida iyo caqliga ay keeneen oo ah ayuba maanta dhalinyaro sida uu sheegay gudoomiyaha masaajidka uu sheegay iyo raggii iga horreeyaba uu sheegay in ay maanta noogu yeereen muxaadaro oo runtii aada iyo aada culimadii isugu kaydhidhiibeen oo qalbigeena gashay macnaha waa u qalantaa waana ka qayb badan tahay shaqadii iyo wixii aan luuskareen oo dhan ragna Eastiga fog nooga yimaadeen marka waxaa leeyahay dhalinyarada runtii aada iyo aada baa ugu mahadcelinayaa ducadii oo inoo duceeyay wadaadadu ilaahay kulliga inuu aan aqbalo oo naga aqbalan ilaahay waan ka baryaynaa because waa wax aad loogu baahan yahay marka waxaan rabaa hal eray inaan ku daro oo odagaad Saciid Soono uu sheegay oo guddiga runtii aniga laftigayga arrimahan waddankan waa sidaan abu koray isku waqti waan nahay ragga 3 sano ay ka badan joogaan siduu sheegay Sheikh Bashiir Sheikh Shiilna uu sheegay Sheikhana sheegana walaa kumi lagala tegayo haddaa wax dhacdid iyo xaaraan waa laga yaabaa ilaahay naga xijaabo laakiin cilmi iyo aqoon haddii laga faa'iido waa lagaga tegayaa waa ninkii dadaala waa u tegaya marka aan waddan waxaan ku darayaa waxa weeye siduu sheegay Saciid Soono carruurteenni ee dhalinyaradeenni dhib aad u badan ayay naga haysataa anigu la walaan ahay qaybta sportiguna uu yahay waxa dhalinyarada xoogaa lagu badbaadin karo waxaan hadda rabnaa anagoo rag dhalinyaro ah inaan u istaagnay inaa bal kuwii hore waa tageen inta dambe oo under 18 ka yar inaan bal ku jahayno aan isku xiranno masaajidadii aqoonyahanadii uu ka mid yahay Saciid Soono oo kale iyo ragga waaye aragga si aan u noqono networking oo hadda inta masaajidka naga gashay ilaahay ayaa inaan soo xafido ilaahay soo celiyo inta dambe oo hadda jidana inaan badbaadino marka runtii dhalinyaradan oo hadda macnaha aan SYL u baxay oo runtii isku tagay ayagana waxaan ka cabsanayaa inay ayagana ka qayb qaataan because dhaqankii iyo diintii iyo culture-kii waa yaqaanaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dhalinyarada kale sida ay isugu xiran tihiinna oo ganacsigiina aad iyo masaajidada u camirteenna oo wax loo baahan yahay because hadda siduu sheegay gudoomiyaha masaajidka yar yara oo dhalinyaro oo hoondo ah oo Soomaaliya ayaa ganacsiga u wada geysan yarka amaaqa Asad Maal dhaha magaciisa ma garanayo ganacsigaas wuxuu nagu keenaa asagana ribi la'aan interest la'aan asagana maanta wuxuu noqday number one North America oo dhan ninka number one galay waa muxuu ku galay waa taageerada aa taageerteen aa magaciisi aa kor u qaadeen marka saas waxaan laga rabaa inaan meel kasta u taageertaan oo ganacsiyada Soomaaliyeed oo meel kasta ku yaala dhaqtaradeena ku yaala fisterbiyaana ku yaala farmashiyaal oo hadda biikalo kolo marka aniga 3 sanaan joogaa waddankan marka farmashiyaashka daawo ka gadanayo iyo markan biikalo aan ka gadanayo wax different bay waxaynaysaa nin walaalkeeyo oo luuqadii af Soomaali si fiican ugu sheegay marka runtii waxaan rabaa bakhaayadan istarna inaan si gaar ugu mahadceliyo iyadoo markasta arrimaha Soomaalida waxaan wanaag ah markasta ka qayb qaadata waxaan rabaa Sheikh Bashiir oo runtii dhalinyaradan u ah oday u ah asagana u mahadceliyo dhalinyaradii soo abaabashan ayagana aan si gaar ugu mahadceliyo telefishinka haddana hor yaallo ayagana telefishin cusub oo magaalada ku soo koray horumarka TV la yiraahdo oo ninkaana uu wado Cabdikariin iyo gabdhaha la shaqeeya Shukri iyo Deeqaba ayagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo because warkan ayay meel dheer gaarsiinayaan
marka waxaan leeyahay culimadana waxaan leeyahay ilaahay khayraana siiyo caawa runtii waana aad u fiican oo u qalanta shaqadeenna iyo New York keenay ayaa noogu badashay jasaakallah wa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jasaakallahu khayran brother Cabdirashiid runtii waa good example haddaan marka brother Cabdirashiid arintiisan soo qaado waa tii good example sababtoo ah waa mathal la soo qaato runtii taksileyda in Toronto wax badan baan joognaa 30 sano ku dhawaad hab New York caawa kale ninka taksiilaha wax kastaad u sheegto ya caawa maartay barnaamij baa lagu hayaa kan baa lagu yeelayaa wallahi ma yeelayo marka waxa weeye Baraa Cabdirashiid waxaanu tusay iimaankiisa marka waxay ku leeyihiin anigu sanadkoodo maalinta bisha habeenka kaliya aan tiirsanay ee 1200 1500 aan sameyn jiray no wax walba dhacan ma yeelayo marka baa aad baad u mahadsan tahay barnaamijkeen intaas uu ku soo dhamaaday marka waxaan kaloo mahad u celinayaa walaalkeen oo dhalinyarada ay ka abaal sheegatay brother Maslax oo si fiican maartay dhalinyarada ku cusub waddanka gacan qabtay shaqo geyntooda waxaas marka waxaan ilaaway raali ahaada brother Faisal oo asna maartay laba kelmad oo ku soo xiri doona jazaakum Allah khayr Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh umaan kicinaan inaan hadal aan maartay aan caawa idin soo jeediyo runtii waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabada iyo sida wacan ee caawa wadaadadu iyo dhammaan dadka halkan ka hadlayba ay uga hadleen wacdiga wanaagsan iyo inaynu qawaaniinta waddanka iyo shuruucdiisa aynu ilaalino inaguna aynu isku duubnaano aniguna waxa weeyaan waxa aan deganahay xaafadda York Southwestern waxa aanan u tartamayaa doorashada soo socota dabcan dhamaantiin waa la socotaan insha Allah waxaan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay ilaahdo February 15-keedana waxaan fureynaa xafiis ku yaala 1802 Western Road waa taqaanan maqaayada WIF ayay ku xigtaa haddii Ilaahay ilaahdo marka waxaan jeclaan lahayn in maartay Sheikh Bashir wacdiga noocan oo kale waqtiyada samarka oo kale la xoojiyo maxay yeelo waxaan u baahanahay inaynu baraarujin badan bulshadeena iyo isku xirnaanteena iyo sidii dhibaatooyinka jira aynu wax uga qaban lahayn waan la socdaa dhalinyarada gala Canada in dhibaatooyin fara badan ay idin haysato haday noqon lahayd arrimaha immigrationka arrinta ugu weyn runtii loo baahan yahay inaynu highlight gareyno waxa kamid ah arrinta qaadashada dhalashada Canada midalan qofka magaranaysa ay studentka ku yimaada wadamada India oo kale ama ka yimaada Mexico ama Latin America u yimaanaya temporary workers-ka sharciyada hadda qawaaniinta immigration Canada ay soo rageen waxaa kamida hadda dhalashada aad qaadanaysid waxaa la idin kaga bilaabaya maalintii aad waddanka ka soo gasheen taamicnadu waxa u fududeynaysaa marka ay permanent residence-ka ay qaataan markiiba inay dhalashada ay heli karaan laakiin walaalaheena gala Canada iyo dadka lamidka ah ee qaxootiga ku yimaada waxa weeye marka ay permanent residence ka ay qaataan xitaa maalintii ay waddanka soo galeen loogama bilaabayo loomana xisaabinayo qaadashada dhalashada Canada taana waxaan u arkaa inay tahay mid loo baahan yahay dhamaanteena inaan wax ka qabano maxay yele ma aha mid magaranaysa ahay fair ah aniguna dabcan waan rais garayn doonaa arintaas iyo ishiyooyinka faraha badan ee bulshadeena haysto waxa kamid ah shaqada iyo shaqaan la'aanta waxa kamid ah inuu baahanahay in aynu xoog saarno sidii aynu heli lahayn xirfad gacmeed ama apprenticeships waan ogahay Cabdullaahi iyo ururada shaqaaluhu waxa ay aad uga hadli jireen waqtiyo badan sidii loo xoojin lahaa apprenticeshipka dawladduna ay lacag gelin lahayd sidii magaranaysay ganacsatada iyo shirkadaha iyo dawladduba ay u abuuri lahaayeen meelo fara badan oo dadka noocaas ah ay shaqo ku helaan waxaan ogahay xaafada aan deganahay York Southwestern mashruuca Metro Link midalan oo dawladda Ontario ay ku bixisay 80 bilyan oo dollar hal qof oo xaafadaas degan oo laga shaqaaleeyo ma uu jiro taana waxaan u falaynayaa in dawladda hadda jirta ay aysan wax priority aysan iska saareynin arinta shaqada iyo shaqaaleynta marka taasna waxaan jeclaan lahaa inaan aad uga hadlo dabcan waxaan rajeynaynaa inaad maartay isbeddelka soo socda ee doorashadana inaad ka qayb qaadataan dabcan ma codayn kartaan laakiin siyaabo kala gidisan
ayaad uga qayb qaadan doontaan waana idinkala soo xiriiri lahaa insha Allah haddii la yiraahdo wadaadadeena waxaan jeclaan lahaa inay wacyigelintaas aynu aada uga qayb qaadano maxaa yeelay waa sida looga hadlayba siyaasadda iyo codaynta iyo ka qayb qaadashadeeduna waa muhiim weeyaan marka waa mahadsantiin thank you ikhwani barnaamijka marka waa soo xireyna waxaana noo soo xiri doona insha Allah ta'ala odayga dhalinyarada kala kanada ama gudoomiyaha ah oo barnaamijkan effortkiisa xooggiisa waqtigiisa iyo timekiisa dhan geliyay marka waa wiilka yar aad u jeedaan waa gudoomiyaha dhalinyarada kala kanada Mr. Udubey culimada marka ku arkaan waa ninka yar aad u jeedaan weeye maasha Allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qayb galka aad kasoo qayb gasheen codsiga aan ii soo jeediyey inaa dhalinyaradu dhan isku imaatiin codsiga aan u soo jeediyey culimada oo aan ka codsanay waxa aqoon iyo cilmi ay leeyihiin inay nagu waaniyaan anaga ayaa dooranay inaa culimada wacano because maxaa yeelay dadka waxay naga aaminsiin inaa wada qaldan ku socono inaa wadada wanaagsan ku socono darteeda idinka inii dalbanay inaa wanaagana fashiin anagana waxaana dhalinyaro isku xiran oo intaasoo dhalinyaro ka go'on har qaarkood hadda shaqeeya wada jiraan saas darteeda wada imaaday intaan hadda wada imaatay marka waxaan rabnaa sanad walba kulankeena inuu joogto ahay last year Sheikh Abukar wuu nala joogay iyo qaar badan idinka nigmid ah intaa inuu kasii bataan rajaynaa hadduu ilaah yiraa waxaan marba u taaganaa inaan iscaabino dhammaantooda qof maanta isku xaafad aan ka imaanu ku jirto laakiin intaa isku wada baran qof waxaan iska jecelnaanu ma leh waxaan isku keenkeenaya soomaalinimada iyo diinta isku keenkeenaysa dhammaanteena inaan saan sii ahaano oon sii midowna keena jiran keena wax haysan kii caawa soo galo banaamu jiifanaayo shal markaa ana waddanka imaanayo qof igu soo dhabaysa ma leh anoo iska socdaa imid dadaan kasoo kordhagay alxamdulilah way mahadsanyihiin aniga waxaan rabaa dhibka shalay iyo xoogaa waxyaabihii aan soo ararkay ayagan inayna arkin kii maanta yimaado inuu cuqdadii wax aan dareemin si raaxa la oo meel ku joogo kan biri imaan doona saasoo kale inaan soo dhaweynaan rabno insha allah idinkana aada u mahadsantihiin waanada iyo wacdiga aanu na siiseen ilaahay anagana anaga dhigo kuwi kheyrka iyo waanada aad siiseen camal falo insha allah masaajidka bin cabaas aan badanaan ku xirannahay sadaqada iyo waxaan baxsanaa meeshatan ku baxsanaa waxaan rajaynaa sanad ani hal sanad ka hor waddanka imid hamigeygu wuxuu ahaa iid ugu horeysa oo ramadaanka in hal meel aan ku wada dukano waa u soo bandhigay adeer bashiir waxaan nahay maadaama dhalinyaro wadanku cusub aanahay waxaan u baahannahay masaajidada dhan oo toran ku yaalo inay wasaca loorasa barxaddaas aan kireyno wixii la cun lahaa wax walba anaga aan bixino mana weydii kartaa adeer bashiir wuxuu yiri xoogaa way adag tahay wuu dhahay laakiin insha allah haddaa dadaalka aad sii wadiin way dhici doontaan marka insha allah one day inaan arkaan rabaa ramadaan amba ciida carafo in meel aan ku wada dukano saan wada dhanna insha allah idinkana aada u mahadsantihiin aada u mahadsantihiin idinkana dhalinyarada oo dhan waa u mahad celinnaa maadaama isku imaadeen waqtigooda qaaliga aqoon yahanada dhammaantooda u mahad celinnaa insha allah kulankeenna joogto waa insha allah